السلام عليكم SMC انت كنت حان وحان وشيغي يا مسلم القابة انت وحان وشيغي يا صومالي انت دقيست شانت قاردود كدقيست انت دقيست انا وحان وشيغي يا ما انت وحان الرئيرا روينا كهلو مصر يو إثيوبيا او اي صومالي اي لك لسفينيهين مصر يو إثيوبيا ما انت صومالي اي لك لسفينيهين هادي labadaas ayaga dhaxdooda hubna isugu dhiibo oo masarna ay ujeedadu ay tahay Ethiopia inay gasho biixireenkaas daraadeed ay maanta mataqaana ay inta u soo galayso laakiin Hassan Sheikh oo isagana ujeedadiisa ay tahay in waxaan u sheegay horta koonfurta ee Ethiopia oo Soomaaliya la socoto Masar oo afarta ruux la socoto Soomaaliyeed marka waxaan u sheegay hadii la isfarasaaro Kenya dabku wuxuu soo gaaray dabku wuxuu ku soo gaaray laba qaybood mid waxa uu ahaa dadka xagga hadii gantaaladan oo garabka laga rido hadii ay gacanta ay ku dhigaan oo Ethiopia gacanta u geliso hadii kale wixii Masar hubki Masar ay lahayd oo saamamki ay heeraan waxa uu malaynaysaa inay daarad inta ka kacday Kenya Soomaaliya inay tagiso kuwa qaadka wax daaradahaas oo dhan way istaagayaan Soomaalida halka degan hubka gacanta haduu u galo diyaaradaha way ridayaan way soo ridayaan marka adduunaha waxaan u sheegay intayna hadda dhibaatadaas aynu imaanin Kenya Soomaaliya inkastoo federaal ay tahay laakiin Soomaaliya hadda Hassan Sheikh meesha looga taliyo waxa waa Nairobi way Kenya way halkaa looga taliya Girigiri looga taliya Harare looga taliya ha loo yeero Hassan Sheikh ha la yiraahdo jooji dabka meesha aad ka wado haddii ayna taas dhicin haddii ayna taas dhicin haddii xilli aanan wax meel aan ka soo qabasho lahayn oo ay tagto ayaa codkaygii iyo hadalkaygii la soo xasuusan doonaa hadda adduunaha oo dhan waxaa iga digaya xalaalo waxa fadhiyo inta girigiri fadhiso Kenya inta beesha caalamka sheegato UN-ka qaasoo dhan ha isku soo quliyeen in dabkaas laga hortago aanan iskaga horkeynin Masar iyo Ethiopia yaa la dhihin Soomaali bideedii ku dagaalamayaan haddii labadaas ay isfarasaaraan Soomaali waxay tiraahdaa dagaalkii bari ka dhaco guntahaada ka dhig Kenya dhib weyn ayaa u imaanaya haddaba ayaa dhaxdaas meeshan la dhahayo Mercedes iyo Siena inta u dhaxayso dagaalaha ka dhacay ima shufta hubka ku badanaya kuwa hubo hubka fududna waa soo galaya hubabkii waaweynaa oo diyaaradaha lagu soo ridayna Soomaalidaas de gacanta ay u gasho waxaan u malaynayaa de waa meel ay mataqaana aan ay u dhamaatay marka Kenya in hadda mataqaana si degdeg ah ugu fiirsato madaxda Kenya codkeyga ay af Soomaaliga taqaano ha dhegaystaan Hassan Sheikh lala hadlo Hassan Sheikh hadda la hadlin maraan mataqaana aan warku aanan qabasho lahayn dhibta aanan qabasho lahayn ayaa la fiirin doona Ethiopiana mar hadday carooto waa la yaqaanaa marka ala kulli hal dhibtaas intayna imaanin saako oo subax talaada waxaan u soo galay inaan aga digo beesha caalamka iyo Kenya inaan aga digo in meeshaas Masar iyo Ethiopia aynu ku dagaalamay taas aga digaya hadday ku dagaalamaan macsalaan hadday ku dagaalamaan macsalaan diyaaradii meesha aaday diyaarad ma aadayso ilaa dadka hadii hubkan oo saamankan oo mataqaana diyaarada lagu soo rido intaasoo 10,000 kilometers cirka ay aadayaan haddii gacanta ay u galaan diyaarada meesha mari karto ma mari karto marka kiya hadda nabad baa ugu noolahay ha laga fiirsado ninkaas Hassan Sheikhna loo yeero xaniyaha la qabtay kiya dowladda Kenya xaliyaha qabata tiraahdo arintaas ka noqo intaasaan u sheegay intaasaan mataqaana saaka u soo fariistay inaan ka hadlo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi wa kafa assalaamu allahi calaykum ikhyaar meel walba oo adduunyada ka joogtaan dagaalka mareexaan iyo habar gidir saaka ayaanu diirada saari doonaa balse laakiin waayeel hadii warkiisa la maqlaayo reer xamar wuxuu yiraahdeen waraabe wuxuu cuna ma heli lahayn mas'uulkaasi Soomaali Kenya
معني هذا العلوس أي صوت هوري وأنا دقيستين حتى كيني يسامين دون أبو يرها دي إذا ماذا مصر صوماليا لكينا مصر إيه صومالي إيطوبيانا إيه كودة غالمان قدها صوماليا هدي آت أركتو معني بلاي صنق نقطي يعني صرت ماشي كقرون سنتها إلا مدى وينين ما أنت وحرنا مريحان إيه هبر قدري صوبتها إيه صد dagaal kan macnihi airport ayaa diyaaradna soo dulmarta garoonkan waa in la xiraa balan balle sarta meesha ay ka quruunsan tahay ayaan rabnaa in aan farta idin ka saarno markaas kadib dawadeeda idinka go'aan ka gaaray hadaa tiin dhaqaatiir waxaan rabaa laakiin in aan ku horumaro suuqa bukaaraha ee magaalada muqdisho suuqa bukaaraha magaalada muqdisho maalintii saddexaad ayuu xiraya qiyaas inta malaayiin dollar معنيه ما أنت أمضى الصوماليات أي خسارتي حسن شيخ محمود دراديسي مدارات كلا إياه دعاية ما أنتي مجال هذا مقدشة كدعاية أولي هي دوني مينو حسن شيخ محمود وأنا مالنتي اللبات مدارات كنوع عاسي وكدعايو مجال هذا مقدشة حسن شيخ محمود نوحو قوان صدي داد كاسي مدارة هذي هدي بكارها برنانك يقصوا بحان إن دشيك وحان أهين أن لقدلين مدارات كاسي مركا أن مال إسكادقنا مركا ganacsato iyo xasan ayaa markala kulmay xalay toole ganacsatadaasi waxay isugu jireen ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan laakiin habar gidir bay u badnaayeen habar gidir waxay bilowday in ay carab laaliso xasan al-samatar uu heeso wuxuu yiri carab laalan iyo mid laakiin leh qofka ragaana lama rabo inuu carab laalaadiyo war waxaan ma rabo ama waan rabaa labadaas aan rabaa laakiin sidii dhuucil oo kale markayse iyadoo rabta haddana ma rabo sax ma ahan habar gidir tii la xirxiray oo S company iyo markayse buudka lala dulmaray oo shalayna farmaajo iyo dadkan macnihii ka nasan kari waayay oo luqadda adag kula hadlay xasan xalaytoole markay hor yimaadeen islaam allahumma xabsigay ka cabsadeen ma kuwii ka horreeyey dawacoy qaybtan fiican yaa ku baray abu libaaxow ishii weerka ayaa i bartay waay ma sidaasa ma garanayo xasan hadday hor yimaadeen ganacsatadii kale ee soomaaliyeed waxay dhaheen annagu boqolkiiba shan ma ogolin dukaanna ma furayno sharcina ma aan waxaan laakiin kuwii habar gidirta waxay dhaheen bas ma arkayse macnihii xoogaha checkpointyada dekedda dhex yaalla keliya naga khafiifiya ee kale ee dheeriga ah madaxweyne dukaankana waa furaynaa ee ma arkayse boqolkiiba shan cashuurta waan ogolnahay dowladdeena si ay u shaqayso bal adiga dadkan meel u raac marka xasan wuxuu yiri okay saas mi ahaa isbaarooyinka dekedda dhex yaalla tirada badan oon xisaabta lahayn qaybaan idinka qaadayaa ee dukaamada beri ha la furo sidaasaa lagu soo kala tegay laakiin wax dukaan oo la furay bukaaraha ma jirto haddaan been sheegayo ilaa iyo hadda da waa igu beenin kartaan sabab waa maxay ganacsatadii baa laba u kala jabtay xasan marka hadda geerka hadda ugu jira ogow habar gidirta macnihii hadda yacnii xasan sheekh la safatayna iyadana la dhaafi maayo haddana hadhowdii midnimadii ganacsatada bukaaraha labay u kala jabtay marka warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa soomaaliya warka ma fahamteen mise weli waxbaa dhiman ganacsatadii ayaa laba u kala jabtay qoladii habar gidir xasan xalay markay hor tageen way gariireen haye haye bay dhaheen ganacsatadii kalena waxay dhaheen maya ma furayno ilaa iyo boqolkiiba shanna laga daayo xaaji ibraahim subag le codka fasiixi ma ahan subag mari codka subag mari fasiixi waay malaa'igta way maqlaysaa iyo ilaahay wallaahi ilaahay baa imaqlay intaasi ka badanna looma baahna marka codkaaga subag mari telefishinkaaga ama kanaalkaaga ama mobailkaaga subag mari subag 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 waaya dhegaystayaal daawadayaal marka ganacsatooy habar gidir ka warrama marka xaggee loo raacaa ani marka waxaan u malaynayaa habar gidir dhulkay isla goynayaan waa meeshii ugu dambaysa ee ka noolaayeen shalay tarabiyaanay ahayd oo meel walba markay ku duulayaan
كيد كواتن عن لايف إذا كوجش حاجة كيد كي مرها ديلا تشبيهي هبر قدر مال دم بوي كدوش معركتين مترتو ناو ماشي رايت نقالها ويلي وابكارها مع هرمود كدر هدار ربتيد هدي مركا شلين حسن بود كوكولاتون تي هبر قدر مانترا يعني جن عصت هذا الصوماليات الدارود له والدير له وهوية له والدوداج له ومرصد له وحواد له وشيقال له ومارك يسمعني مدلوت ككل له ومارك يسديقل أو مرفلها وجبضا جن عصي بكارها له هدي أي بلنت وجب حان هبر قدر بركسة الدم به لجوس وجستو وجن عصي هنا حولها لقط نمايو هدودي يا آمين أيوي تا يي لا واستين دونتا يي حد حدن دونتا سؤال ارن كان مثلاً مالكي واي نلشي وي وا وخي ماركاي سمعني عرورتا لوغو بيلايي وا وخي غريا لوغو ديسايي وا وخي بابورك شدالكا لوغو شوبنايي وا وخي غاريكا لوغو سو ايبسنايي وا وخي تيكتكا دياراندا لوغو غوسنايي وا وخي ماركاي سمعني بيرها اما اسبارا لوغو ديغانايي اما بيرها لوغو قودنايي اما غوبلدا لو ديراي دقالي وخ كلا ودي لها بي حسابتو تاغن تاي قاسم احمد محمود وخي ريتلي شوب غورغيسا لا ويراري وار ما كايسا انا ان لا ويراراي ان لا ويرارينن انت ما كولال اي قبو ايغوما هيسو بكاس نين تليا وا هدي لا ويرارنا و اسغا فيليا ها هي هدي حبسي لوغو تاغنا و اسغا فيليا اسغا ما دد خيرخيربه واي هي ولاليال ماركا هبر قدر مركا إن أي جناسات هذا الصوماليات وهنتيدوا ذا البوابة هيو أو الله دعاه يو أي بلنت أوجب حضو جناسات هذا أي دهان دكان مذا وانفورة إنا حلي حسن مركا يعرف ريستين أي دهان بقول كي بشن وان أقولنا يوحي أول بلقة مظهر هذاي لبعت يدو كسر النقطة يسمتها بسمان يدو عاد دفاع هين أديك أيها كتشوابي دونا هذا مركا حالك محوطة جيها حالي وحي صوب اللنقادين هبر قدر إن بكارها أي فرايان مانتي الباب بدأ فرايان دكان مدى لكن بكاري ما فرنها صومالي ذكرا كاقو حوق بدن ماشا سوحان عرقنا إن هبر قدر تشيغان جرتي حتى سوق بكارها إن يدو أقوب بدن تاي قناعسيقا إن لو قبضا يمر أو رحوين أي كاقب بدن تاي أو داروت كأيو صومالي ذكرا مركا اللي سوق أيو أي كاقب بدا يهين مركا ولا ليال horta ganacsatadii halkeeda sidaas uu noqday labay u kala jabeen marka waxay ku dhamaatana waan arki doonaa hadda suuqa waa uu xiray yahay warkaygu ma dhaadheera waxaan u gudbaya dagaalka mareexan iyo habar gidir maalintii shalay ahayd ayay isdaandaansadeen mareexan iyo habar gidir habar gidir daandaansi bay sameysay hadda waad aragteen oo maalmo koorna waxay dhahayn garoonkan wax diyaarada kuma soo degi karto maantay weerar bay ku camiyeen mareexan baa la weeraray laakiin dhagaha laga soo tumay dhagaha loo soo laabay hilfaha loo soo laabay saamshuutaradii aad ogeydeen ayaa shafka loo soo geliyey dhabarkana waa lagaga soo toogtay hadha hadha هذا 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 وي حالدا بابك هو قرين ما يلقي والله صوت ما يما أهاني إيه من ريحان هدو سنقب سنين دو سمرب يعبدوا وعندي لا دو سمرب يعذادو نصيب للي لكن سليمان وحيلين أنا قد بدا أنا وكب النانك من ريحانو من ريحانو شرطان وحاوض عير إيه سعد إيه سرور كود الله صعدا أنا قد حوي وان إسنالني هذا مفهوم إيسا وحص الرد بذا كسر ريحين ومريحان وهبر قدر سليمان وحولي هاي أنه قوان إسلام نهاي هرت حسابته ما يشعر سيمر إيسا وهي حتى وحال الشيء كوا أو ريال أبياشود إنا يكون دنتين مركا يدنتين مركا وحيلي المصلحة ذا يكون جرين فيري وانا دقال لمي مصلحة نواء ودا ميا قري نواء ودا incredible مركا أولا شيء مريحان هدي هوب كان أوهلي waxaan u maleynayaa gelisoor in laga qaxi doono ha waliba hadii habadan ay sii socoto mareexan dhul hor leh inuu qabsan doono ay saadaasha u badan tahay military-ga sirdoonkeena sida uu noo sheegay
مركا معني قردة الإسقليي وحلياب لي مركا دقال كان يا سبب واه لول كان نبضو أها دقال متشرين مريحان يحبر قدر عدة إسكود ريسا وام حي أنا هذا كل شيء جاي حسن شيخ محمود هبر قدر ونط لينيا ونبكاسيا هذا نو كل شيء قيسانيا من دليل ميد محمود دم بيكي هذا للستي بكارها حالي مركي جنع سطدو أي شيء سي حسن أي لكل مين عدة تري أنا قافوري نجنا يعني بلنتي كبح ذي وياك كو حسن وحكيري نمايا ودقيستا مساردة وعن ربا صلديك إنا أقدقنو بلان بلع يعابد واق بلان بلع يعابد واقنا مساردة لا إسكامي قين كرو إلا إيو سبب يقيل آنو هل نصلديك بيدوني يعني إنا يكدقتان هدي مساردة آن قيسنو بلان بلع يعابد واقنا يا ده قعان تاني كجران ده بوين كاسي ومساريد عن كده بجنبناهنا إذا ما قلنا بأن هاي مصر بان يعني عند بقلينا مريحان كماش عن كل لينا هوب كان كده كان كرنا ما جرتين هذا بمساريد يسين كجينا حسن هذا هاي لول كان ونبت إنترناشنال كمينتين وين دول جوعان وين عندهنا ماركيس مساريد بلام بلي عبود وقحنو جينينا قبيلة إسكو ديري راي أي كلا ده حادنا يعني قبيلة ماش هسي وديسبيوتد land ama area waa dhul macnaheedu qabiilo ay isku dilaan oo mar walba shacabka Soomaaliyeed oo marasta ah ay ku baabaan qabiiladkaas isdagaalay marka maadaama disputed area ay tahay waxaan u baahanay ciidamo nabad ilaalin oo Masar ah oo kala dhexgala macnaheedu qabiiladkaas meesha isku dilaya salig inay ka sameystaan qaabkaas aan ku geeyneyna marka si aan u geeyno waa in disputed aad u muujisan adduunyada xasarad حسرت دي ما بلابت مثلاً ما بلابن. أو هبر قدر أنت إذا حد سوء استأكت ما نهضي. ديار ذاها ندول مرايا أنا وكسر حلا أنا. ها. وحكوا يرمك حسن جران كاسن هدودي أدين كعقادنا هاي. قعدت أدين قلينا بلن بلة. جران ما كوي ألرت. جران كبلن بلة. قعدت أدين قلينا. مركا. سداسي السماي. مركا هبر قدر إيه ولا دلك ولا درا كلمية. فيري حسن هبينا مصر وود الجين ربا. gurayl uu dajin raba adalana iga booti u leeyaa marka dabka kaligeen idinku ma ekaanaye macnahe mareexana dabka la gelinaya oo idinka dhulkii aan gacanta idin gelinaya xasan saas u sheegay marka habar gidir maalin waxa leeyahay ilaahay burtin la qabsanaysan ilaahay garacad ba qabsanaysan ilaa iyo gaalkac iyo garoonka abdullahi yusuf ku qoran ba qabsanaysan gala ma iska galaayaan iyagu war maxaa ka qaldan أديك معني أيه شيء الله لفا الله ترى قبو قبو وبحمية قفك قبل يقول أيه هاي صار لقى ما يابا إنه كدله صار لقى ما يابا إن أديك أوكو قبته ما حد أتين مركز إذنك تونس والله واجه روح المغل جريها بقدر سياسة ده وقطر وده جانلي لكن أرد بحث درس ود الفيريا قبيس كماشة دقن أما صرها براجة يبعد وين يقيدره بح أرداس شد له دلله ويبحيان شو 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 هي أرداس شيء قاش شد له شو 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 أرداس ما شرتين كهذا شو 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 أرداس للكساء هذا شو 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 أرداس مريحان كهذا شو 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 أرداس حوالة هذا شو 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 أرداس مرصلة هذا شب أرداس دقلي مرفلة هذا شب أرداس بيمال هذا شب أرداس جرويين هذا شب مش قاينا يسامر كم حاسين وياه warfiir yaa daa meel weerar ah ku qaadaysto waxa la rabaa istaraatiijiyad adigu aan leedahay ee maskaxdaada inaa weerar ku gasho laakiin orod gal anaa ku taageeray meesha qabso adaa iskale waalidii Washington aan qabsanayna waa ee Alaska adisooba anaga leh waa ku tukaneyna oo la eeday oo qaxooti la noqday marka waxaan rabaa inaan sheego sarta ilaan moogtay ee cudurka meesha uu ka hayo boog waxa la leeyahay haajis sidii futa iri hadaan ari aan loo faydin ma dawoodo dagaalka mareexaan iyo maarkayse macnahe ka socda iyo habar gidir meeshaas oo salka ku haya ilaahay baan kugu dhaarshay garoonkan diyaaradaha aysan soo dulmarin soo idab darama diyaaradahan aysan soo dulmarin adiga fiiri fawdadan maxaa jira garoonkan hadii kale waa duqeynayna waa fawdo bilowgeeda qofka markuu kula dagaalami rabo boodkaadu xaaba ka gurta ما يقصد صورها ديارة دان موجودة يسنا صدق المرن أو إيه مصدق ديارة دوت بس صدق المرة قرعة ديارة معني مركي كده جانا يسوع بلام بلوه صدق المرتا
ما وحيلين مريحان كي مسوا دول مريكة الديار دان هديك لو سوري ذا ما يدهان هبرجي وحيلة تاعن تاعي سوماليي قران كبلن بلة ديار دا كده جيسا نمسوا دول مريكة تو مركا إسبارة ذي إركم يا مركا لكن يجو ما أهان حسن أسيد أسي أشجعي وحكوي القرآن كانوا وين إدسيي عبود واقع بلن بلن قعان تان كل جينا أدين كقادنا يا أنا جنا سبب أن إذا ماذا مصر أن كل جين كرو صليك بيدونا يعني بلن بلي عبود أقوى هذا بلن بلي عبود واقع وماشى إثيوبيا يحد بينات كنا حدودة مريحان كنا مركا لنا عنا دولة الصومالية ويكل ويكل جيران لنا إثيوبيا وحوي شيء سيكل جيران حدود داسي وحيد لن كان قطر كو أنا يجا إلى ليه قول له إيوه وحيد لن كان كو أنا ويه إلى ليان تاسانا كان تين بابورتي هوبك حتى ماركيس إثيوبيا كتي ما ضي أي قبتين بربرك سودك مركا دجال كنا ماشى سل سلك كو هيا ليبان شلوق يا حسن ش قرقرنا وحك كلا هيستوت جدا ليبان شلوق وكان هذا معني حرر ديره أولي يهي عيدا كديار جروبة قواريج على لدة على ميا فيري قفل بمركو الربا إنه مال ويركو قادو قواريج بوشيغا وبن لكن قرقر وقي هاي وحو يري تنكرع لاني من كاسي يا ويسمري لأيين هوبكي قرقر وحو هنبليييي مريحان هوبكي وقبصدي بلن بلو وقو هنبليييي فدنا اياد نقبت بادي سين بو يري مركا ليبان شلوق ومانتي عيدا مضا حرر ديرا لشراية ومارك يسمعني راي قواريج بلا لدة على ميا فيلم كاسي حسن شيخ محمود وشقين واي qor qor buu ku soo socdaa wa kan gudoomiyaha degmada Xarardheere wa arkayse ninka saruur oo yiri dorad ma arkayse qor qor waa la dagaalamayna hadana markii dambe tolkiis war muwaalanta adiga libaashuluq muxuu ku qabanaya ma isaga gudoomiyaha markaa la yidina kan noqdo waxa walaalayaal waxaan rabaa inaan soo qabto Cornelka iyo rag kale oo hadlaaya laxan saari doona arimahan magaalada Muqdisho wax kala ku soo kordhay aidan ogeyn maxaa soo kordhay walaalayaal waxa soo kordhay isbitaaladii magaalada Muqdisho ee damul jidid ku xidhnaa saacadii ugu dambeeyay nin baa tagay isbitaalka isbitaalada bukaanadu markay tagaan waxa la yiri $200 dhiib baa la yiri qofka $200 buu dhiibay waa dawadiisa doogow waxa lagu yiri $10 waa ku soo daraysan qof walba shakhsigii $10 sababta waxa la yiri ashuurta dawladda way $10 yani adiga hadii isbitaal lagu geeyo isbitaalka saas hada u gashid dawadi adiga kugu baxday marka laga reebo waxa dhiibaysa $10 oo cashuur ah oo gelista isbitaalka ah dadka gaariga markuu galaayo soo cashuur ma ahan gelitaanka kali ah okay adiga ma soo xanuunsatay qufaca kugu dhaco burkiita kugu dhacdo bronchitis macni ee boog laga daweeyo baaritaan mar waxa arintii mar lacagta adiga aad macnihi qidmada isbitaalka uu leeyahay marka laga reebo $10 ayaa laga rabaa baa lagu yiri $10 bukaan walba laga doonayaa maxaa looga doonayaa waa cashuurta qofka la daweynayo hadii wuxuu yiri aniga la dalo $200 dawada waa ka warqada maxay tahay $10 hadaan dhiibin anagaana laga rabaa bay dhahayn isbitaalka cashuurta anagaana laga rabaa adiga ma lagu daweyno ha dawadaada ma baxsanin oo ha imaanshiyaha isbitaalka cashuurta bukaanka waxaa laga rabaa inuu iska dhiibo hadii adiga aad dhiibo waydid anagay naga go'an tahay waa inaan $10 ka dhiibna marka jeebkeena kaaga ma dhiibayno saaxib iska bixi hadii kale ma bixiis horta xamar midaas ku soo korodhay aniga umadaan meesha loo wada ma ogi awla guriyaha la yaabana cashuurta bajaajta la yaabana dukaamadii hadda way xiran yihiin haddana maanta waxa kaamirooyin gataaleeyay dadka guriyaha jiifka iyo qolka kabi kabi waa in la duubaa marka haddana waxa lagu soo daray AIDS-aad ogeydeen baaritaan lacag $30 macni jidadka la isu taagan yahay haddana waxa lagu soo daray oo la yiri $10 hadii aad isbitaal aad isgeysid $10 aa laga rabaa dawadaada ka baxsan oo adiga lafahaaga isbitaalka tagista aad tagtay baa cashuur ah dawladda qaadanaysa la yiri lacagtaasi loo tuuraya horta intaas aa soo korodhay habeen dhaweyd xafladii galmudug horta dagaal maa ka dhacay walaalayaal hadduu dagaal ka dhacay waad ii sheegaysaan fowdo haddaanay ka dhicin laakiin fowdo hadday ka dhacday waxaan kuu sheegayaa nimanka habar gidirta ah qayb baa waxay u tageen maarkaysa waxay kulmeen deni iyo puntland habar gidirta yacnii xafladooda xataa majeerteenku way tageen oo way ka qayb qaateen calaamatulayaab bay ahayd fariin baa la diraayay
waxay ku heshiiyeen habar gidirta iyo majeerteenki meeshaas joogay oo macna dhanka kaariye qorqor ah in doorasho uu gala kaariye qorqor la taageero xafladaasi marka mahad salaad iyo liiban shuluq xasan sheekh wuxuu ku yiri sababta aad u qarxin weydeen maxay tahay maxaad u qarxin weydeen marka fursad ay ku qarxiyeen bay waayeen laakiin xafladaasi majeerteenka badan soo galay habeenkaasi in la qarxiyaa la doonayey horta qodobkaas isaga ah ma aanan sheegin inaan caddeeyana waa muhiim hadda ilaahay baa badbaadiyey dadka meeshaasi joogay habeenkaasi macnihii marka fowdada la furayayba mahad salaad iyo tiimkaasaa soo diray in la qarxiyaa loogu talagalay wixii meesha ku jira habargidir iyo majeerteenba ha maadaama majeerteenku ay caawinayeen markaasi maamulka kaariye qoorqoor cabdisalaan oo soo dhowow ee dagaalka mareexaan iyo macnihii habargidir meesha uu ka bilowday kolley waa sheegnay xasan sheekh baa ka dambeeya masaari si loo dejiyo maxaa ku dari lahayd horta macalin waa mahadsan tahay waan salaamayaa iyo akhyaarta kale dhegaysanaysa dhammaan waan salaamayaa meelay joogaan baa salaan kadib dee horta xasan sheekh wuxuu isu bedelay waa loor buu isu bedelay maxay ahayd toy waxaana inuu ka dameeyey waan saa u dhigto xasan sheekh iyo muxuu ahaa kii al-shabaabka ahaayee nabad sugudda laga qaaday muxuu ahaa mahad salaad iyo waxaasoo dhan baa ka dameeyo hurinaya dara siyaasadeed baana laga leeyahay maxay ahayd waana arrin qabiilaysan weeyaan marka xasan sheekh dee waa loo diyaar garoobayaa waana layska dhicinayaa maxay ahay waddankana horay buu u sheegay isaga iyo mahad salaad iyo waxay horay u sheegeen wax nagu cusub maaha waxay yidhahdeen waagay ay loorinka ku jiraan ama ay farmaajo muxuu ahaa ilahayeen mucaarad maana farmaajo meesha ka soo bax awrtii ay qarayeen iyo geelayo atay siyaasa iyo kowdi ku qoreen marka waddanka dagaal bay lugaha u geliyeen dagaal qabiil bay lugaha u geliyeen dee waxay ka helaan bay leeyihiin dagaal qabiilniinka soddon iyo afar sano hadda doonaya inuu qabiil ku hayso haddii waagii sagaashan iyo kowdi aydiin burruftiriyo dowladdu soomaaliya xabar bay xoog ku lahayd oo hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo wixii gacanta idin galay dee waqtigu waqtigii maahan maalintaas ayadaa jaarisgii aada hesheen maanta ma yaallo nin walbana waa hubaysan yahay nin walbana gurigiisu joogaa muxuu ahaa waana layska kindicinayaa waana qabiil cad weeyaan oo qayaxan oon geed loogu soo gaban weeye maahan mareexaan hadday khaldan yihiin muxuu ahaa walaalkaa waxaa la yidhi hadduu gardaran yahayna u hiilay hadduu laga gardaran yahayna u hiilay oo hadduu gardaran yahay waad qabanaysaa waxaad leedahay ka joog waad gardarantahay haaxad gudbina joog baad leedahay haddii laga gardaran yahayna dee gacan baad siinaysaa mareexaan waa laga gardaran yahay ayraboorkooda ay dhisteen oo lacagtoodii ku dhisteen oo maalkoodii ku dhisteen oo deegaankoodiiya baa layeen diyaarada nama dulmiri karto kibir intaan leeg xaggee laga arkay marka gobolka ismaaciil cilaan waxaa ku jirtay ragow kibirka waa lagu kufaaya taahan la ogaado marka waxa weeyaan ma guulaysanayaan iyagana gardarada leh cidla wanaagtana male waana arrin qabyaaraysan dagaalkuna waxaa laga yaabaa meelo badan inuu taabto oo maxay ahay toy waxbalse waxbalba iyagu qabiil bay wax ku doonayaan laakiin in joogaan ay xabar ku haystaan oo dowladda sheeganaysa taasna waa ku waayaysaan maanta maalintii horeb oo kale maha awood baana isu sheeganayaa soomaaliya dagaal qabiil hadduu ka bilaadona muxuu ahaa sidii horan mise cidun baa ku guulaysan doonta waaya laakiin dagaalkiyo runta marka laga hadlo dagaalka meelo badan buu saameyn doonaa maxaa ka wadaa dee wuxuu ka saameyn doonaa markii mareexaan maxay ahay toy mareexaan waa niman daarooda oo sano daarooda marka mareexaan haddii laysu soo bahaysto oo qabiil haan layskugu soo bahaysto dhulkoodii loogu yimaado kibir laga gaaray diyaaradi nama dulmarayso dee garab daarood baa u ah maxay tahay hiiliga hoona la garab taagan maxay ahay toy eedo darada uma baahnin iyo muxuu ahaa iyo inay annaga meeshii waxaa la yidhi meeshii roob laga suugayey baa ceryaama ka tii meeshiina lahaa dowlad baa joogto oo wanaag iyo muxuu ahaa dadka in loo adeego oo dadka loo shaqeeya laga sugayay hadday iyagii soo abaabulayaan dee cid uga futo xun male maxaata waxay ka dheefaan bal dagaalkuna meelo badan buu taabanayaa kuma ekaanaya balanballe kariga kuma ekaanaya meel walba buu taabanayaa oo maxay ahay toy ay beeshaasu degta buu taabanaya gacanna waa la siinayaa maxay ahay toy sababta waa gardarro cad weeyaan waana caddaynayaa anuu hadalka laba gagabado mareexaan waa laga gardaran yahay daarada haddaan nahay d5 gacan baanu siinaynaa gacaanna hiiliga hoona waa siinaynaa
maxay tahay ugu haday ma raaxaan ay gardar yihiin dadkii qaban lahaabaan laakiin maadaama kibir intii laga gaaray diyaaradda nabad marayso waxay ka dheefaan baan arkay way laakiin Cabdisalaanow diyaaradda guuxeedana dhibaaya diyaaradaha guuxeedana dhibaayaysan soo dulmarin soo gar uma lahan habar gudir inay dhahdo gar uma laha diyaaradda wakiil diyaar xaq uma laha diyaaradda xaqeed maraysa bar ma jirtaa diyaaradda intay daruuraha tagto oo soo soo degto biyaasada khasab waa diyaaraddu markay ay socoto eriyada ay ku degayso markay ay marayso hiijasho inay ay hoos u degto khasab waa marka ayaga kuwoodu waa dul maraare tan maxaa khaas ku ah mid eegna xuduuddii Soomaaliya ku jirta degisna weeye diyaaradaha gurceel bay ka degeen waxay ka degeen maxay meel walba u baa waxay ka degeen dhuusama reer bay ka degeen cid tiraada nabad dul marayaan balse hataa kuwa u soo socda oo Ethiopia markay ka yimaada hadday rabaan waa soo dul maraan wadaana beerimo xukunta hawadaan waxa la leeyahay dowlad baa jirta dowlada aaway qoladii muxuu ahaa muxuu ahaa hawada Cabdisalaan habargidir haday waxay ku doodaysaa annaga xoolaha iyaga iyo ma arkaysaa macnaheed dadka hurdaya ayay diyaaradahan balanbala ka dega ee nagu dhibaan ma seexan karno xoolihiiba cararaya marka diyaaradaha mareexanka dhulkiisa ku degaya yaysan soo dulmarin haddii kale waa nalaga gardaray haday dhahaan soo gar uma lahan habargidir garumaraha diyaaradan Soomaaliya dhex maraysa waxay ahayd toy maraxaan kariyana ma ahay diyaaradu waddanka dhan bay dhex maraan meel kasta ay maraan oo diyaaradu tagaan waa kibir iyo daandaansi weeye marka daandaansigii heer waxay gaareen kibir intay ka qabaan iyo eedo darro intay ka qabaan iyo caqli xumo intay ka qabaan habargiir waa la buunbuuniyey waa been habargiir anaga naqaana dagaalkeeda habargiir waxba iska maaysa wallahi inaysan shan daqiiqa xabada xajin karin iyo billahi talaa hadday waa waagii ay muxuu ahaa dadka furanayana meelo badan furteen baa intii suuqa loo geliyay muxuu ahaa bahalkii ay muxuu ahaa sagaashan iyo kowdii laakiin cid ka liyata dagaal weyse walaaya jitriin bilahi tala magaalada gaalkac ayaa wada degannahay annaga hadda bashiir matan halka reer puntland baan habaar giir miyaa isdiibtay habaar giir maan bay gaatay magaalada gaalkac ayaa habeen madow bay geleen dadka oo sagaashan iyo kowdii markay dowladdii burburtay ayay burburtay bay ahayd maxay ahayd arrin yaro taariikhan ka sheekeynaya marka maxay ahayd toy habeen madow bay galeen dadkii maatada ilaa caruur iyo naago iyo xataa kuwa dad waaran bay laayeen oo ka mid ah ninkii baadi lorenjiro dhulbahantaha dadku dhan wada yaqaaneen maxay ahayd toy maatadii wixii ay arkeen oo dhan bay dileen maxaa dhacay oo ka dambeeyey intii laga daba tegay baa ilaa iyo cadaado ilaa iyo wasil ilaa iyo doclo ilaa wargalo meel aan ahayn baa cagta la soo mariyay xataa geeloodii la dhacay ilaa iyo garow ilaa boosaasi la geeyey maalintii dambena ayay ahaan iyagoo dhiilaha madaxa ku wada caydiyad ninku nabadda qaato gaalkacyo xaafadda baraxlay nabadda iyagaa isyii nabad baan qaadanoo ku guuxnay marka dalka faqfaqfaqfaq bay leeyeen markii dambe xasan sheekh hadda soo abaabulayay oo xasan sheekh soo abaabulayay maxay ahay toy waxaysan wadan malahayn xataa maxay ahaa qolaha ku jira murusada dudubley habargidi waxa maxay ahay toy xataa uu caysli waa la soo abaabulay waa la ogaay ilaa iyo cadaadada meydkooda agtiisa baa la keenay oo la daadsha maxaa markii kale haddaa maxay ahay toy maxkamadaa nahaybaay bandiirad leybaa laga soo ceshay ilaa iyo xamar baa la cayrinay marka waxba iyaysa faqfaqlayn mareexaa nimankii shalayta markaanu gaalkacyo isku hayno la qabanayay dhabarka ka jabshay bay ahay annaguna maanta ku fiirsan mayno marka sababta dagaalkii sagaashii kowdi mareexaan caabudu ah taangiyaashoodii baa ka soo gurmado dhabarka ka jabshay nimankiis annaguna maanta hadday ay mareexaan xabadda joojo annagaa mareexaan habargiisa annagaa bay dhabarka ka jabineen sababtoo dagaal qabiil baa la bilaabay dagaal qabiil haddii la bilaabayna xasan oo cid kaaga fato xun male muxuu ahaa ama masar u yara ama fato bicid u yaraaday ku tara dhul daaroodna cid ilaan karta male maxay ahay toy oo masaroo la keeni kara male hal taakoo daaroo leeyahay ciida shisheyo la keeni kara male annagu loo maahinoo lala ilaalinmayo haddaa idinku xoolatiino la ilaalinayo ciidamo shisheyo u baahantay sidii ariga idin la ilaaliyay idinka idin taalla nooma keeni mana imaan karaan mana soo geli karaan jaabad ka mida daaradu ma soo geli karaan ciidan masar leeyi iyo kuwo kale toon xataa etoobiyaankaa noogaan karin sababto haddana nooma joogaan kuwo kalena nooma imaanayaan dhulkayagu nabad waayo annagaa ilaashanna annagaana isku ufa dhulka mareexaan cid ilaalisa mare etoobiyaan nama joogo masarna lama keeni karo cid imaan kartaa mare way Cabdisalaan haddaan u noqono suuqa bukaaraha
maalintii saddexaad ayuu xiray suuqaasi balse laakiin ganacsatadii ma arkaysa diiday 500 in ay bixiso oo qaarkood loo xirxiray habargidir ay ku jireen dadka la xirxiray oo xasan uu xabsiga ku shubay waxaad moodaa in xalay toole ma arkaysa xasan ay la kulmeen kulankaasi ganacsatadii habargidir xasan sheekh maxamuud bay carabka u laalaadiyeen waxay dhahayeen 500 waan ogolnahay suuqana beritoole waanu furaynaa oo ay maanta ula jeedeen isbaarooyinka dekadda keliya qaar hana laga khafiifiyo xasan haye buu yidhi ganacsatadii way xanaaqday maanta suuqii weli ma aysan furin ganacsatada soomaaliyeed ee kale daarood leh dir leh danwadaag leh digil aw mirfla leh murusado leh xawaad leh marka habargidir yacni xasan sheekh maxamuud in ay ma arkayse isagoo buudka kula tumanaya haddana ay u dhega nuglaato oo soomaalida kale ballanta ay uga baxda maxaa lagu fasiri karaa taana waxaa u qarsan waa laba wajiina waxay rabaan xasanna inay kula dhuqaan ganacsatana kula dhuqaan wax kalena in suuqasooyin baa muqulo marka waa laba wajiina qofka hadalkiisu inuu cad yahay baa fiican qofka hadalkiisu inuu cad yahay marka khiyaamaa jita ay muxuu ahaa xasanna ay muxuu ahaa ay rabaan inay kula dhuqaan ganacsatadana kula dhuqaan hadalkooduna uu cadday munaafaqnima layaa waxaasoo kale marka munaafaqnimadu ma fiicna qofka hadalkiisu inuu cad yahay haddaa waxdiyaysiidna waxbaa la diidaa haddaad wax yeelaysidna waxaad tiraahda waa yahay wayga go-antoo si toosa waa loogu dhawaaqa marka maxay ahaytoy ay diidna garna calila garladii oo muxuu aha gartii xawaan la noqoy oo kale wey oo wuxuu ahaa taasoo kale lamid tahay way laakiin inay cabsadeen soo lagama yaabo oo xasan sheekh maxamuudna yacni shartiisi ay doonayaan inay kaga badbaadaan hantidooda ay u badbaado soo lagama yaabo horta bakaaru meel quruntay weeyaan waa meesha soomaaliya dhan maxay ahayto meel quruntay waay bakaaraha waxaa la yidhaha dhaqaalaha soomaaliya yaala laakiin meel quruntay waay iyagaana qurmiyo meel quruntay ka dhigay meesha hadday nidaam iyo sharci iyo ay leedahay oo ganacsatadu ay dad habisan yihiin maxay ahaytoy waxaan oo dhana maalin walba waa la isku haystaa dhaqaal la xiray waa la furay waa la isku haysaday muxuu ahaa hubaa laga dhex xiray balaayo muxuu argixisaa ku dhex jirta canshuur baa laga balaayo intaa laga sheegaya marka waxaa la rabaa dadku hadday corruptionku hadduu meesha ku badan yahay ilaahay ay raalli kamaa corruption markaan leeyahay musuqmaasuqa baan ka wadaa meeshaa suuqa madow waa aada ugu badan oo muxuu ahaa corruptionka aada ugu badan oo cid walbaa ka adeegtaa ama al-shabaab ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama baalka ha noqoto iyo suuqa madow iyo waxyaabaha la istaba marinayo iyo dhaca iyo istabamarinta aada ugu badan marka istabamarinta iyo wixii bay wadaan marka bakaaraha in gacanta la geliya ubaahan tahay anigu arrinta dhinac keliya in laga fiyo oo maamul saxa loo sameeyo dowladdu ay gacanta ku qabato maadaama meeshaan ay bahaagareen noqotay in la galo waa arrin fiican wey anigu waa soo dhaweynaya ganacsatadaanuna waxa weeyaan waa dadka dagaalada huriya weeye muxuu ahaa oo lacagta ku basha oo qabiilada isku jira oo dhibaatada ka shaqeeyaan dowlad macnihi iyadu ummadda ay la xisaabtami karaan oo la qaban karo hadday jirto haa laakiin dowladdiiba macaan lafahay gadanaysaa iyo qubuuraha haddii bakaaraha ay gacanta ku dhigto soo yaa la xisaabtamaya dowladda nafsadeeda hadda taas waxay noqonaysaa macna reer bayo yaa kule bay noqonaysaa haddii meel loo fakadaysan lahayn maxaa waxaa la yidhi naarta meel qabo maley baa layii muxuu midba mid bay ka subxaanalaysataa marka meeshaan waxaa moodaa muxuu ahaa sahnaba iyo jixiino iyo inay naartii ka bilaabato sababta haddaan meel lagu fakado la arag soohoya baa maaha marka ilaahay baa dadkaan u maqan muxuu ahaa isagaana akoonka abuurtay wuuna daalacanayaa kolay waxaan sugaynaa ilaahay ummaddan inuu farad khayr qabo furo laakiin kuwaan kuwii muxuu ahaa ummaddan u nixilahaa maaha nin walbaba wuxuu ka taa inuu taajiru walaa xasan walaa kuwa ganacsatada kulligood maalin taajir bay wada raadinayaa wixii gaajo u dhimanaya wixii cudur dilayo waxba kal
ila hadda Soomaalida cusbitaaladii baa lacag la iska qaaday hadana qofkii waa la sii canshuuraya Soomaalida meesha u dhiman dadka u dhiman maxay tahay ayagii baa intaan aakhiraa imtixaankeed la gaaray adduunyada ku imtixaanayo muxuu ahaa jabkood u dhacayo muxuu ahaa qof xanuunsanayo oo Soomaaliya jooga dawada laga galay xataa dawo dhacday xataa ganacsatada Soomaaliya dawooyinka keena dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo balaaya dadkaas baa lagu daldalaa dadka dhan waa wada xanuunsan maxay la xanuunsan way muxuu ahaa burba waxa laga soo qasaa meesha la yiraahdo een indiyay bagasaariyo burka sanba loo keena marka wixii wax loo shakiyo wada dhageey dadkii marka ummadan raashin dhacay baa loo keenaa barisyada iyo baraakiinta markay dhacdaa lagu soo raa qaadna mucaawinaha lagu keenaa qaarna ganacsata intay qaatay keena kasoo dajiyay wax dhacay waxaa la keenaa waxyaabahan muxuu ahaa waxa waxyaabahan alaabtan jalaatada iyo waxyaabaha muxuu ahaa macmacaanka lacu markay dhacaan baa muxuu ahaa Soomaaliya lagu soo daldalaa soo daldalaa meydka waa bedelaa marka ummadan dhibaato haysata muxuu ahaa nimanka dhaqaatiirta xataa laftigood waa iska dhig miirato cusbitaalo bareebada loo wada samaystay maxay ay tahay marka wasaaradihii serviceka hadda magtilhaan oo kale wasaaradaha serviceka oo sida wasaaradda caafimaadka oo kale de waa caafimaadka dadka maxay tahay wasaaradii biyaha oo kale muxuu ahaa waa biyihii iyo maxay baalkii maxay tahay xanaanada xoolaha xoolihii ila xanaaneeyay wixii magaraysa xoolaha caafimaadka qabo dadka xataa xoolo jiran hilibkooda aysan cunin maxaa ahaa wasaaradii hawlaha guud oo hawlihii guud la qaban lahaa wasaarad shaqaynaysa male service ma jirto waxa wasaarada shaqaynaysa male maxay tahay kuwii kale oo wasaaradii waaweynaa difaac laga rabayo muxuu ahaa arrimaha gudaha iyo dibadda iyo muxuu ahaa wixii male wadankii lacag ma laha shirin ma laha Soomaaliya shirin ma laha waxa wasiirka maaliyadda oo wasiirka maaliyadda shirin ba ma lahayn wasiir maaliyad miya u baahna uma baahnin ba sababtaa anagu baahnay dadkii message bay dirayaan korontada hadday deento koob shaah waxa ku gudati heli maysa aaway dawladda meel ka meesha joogto oo shaqeynaysa oo muxuu baal haddana habartii dhamaan ma ku ogid baray dad cunuga ku darsato haddana dagaal qabiil bay abaabulaysa meesha la yiraahdo waxaan noo intaas loo soo maray xar iyo maraxaan isku dir maraxaan iyo cayr isku dir salaamaan iyo dudubla isku dir maxay ahayd to sheekhaal iyo isku dir iyo dir isku dir waxaan loo soo marmarsoonaya mudug waxaan rabaa in goob calaale in laga dhigo saldhigyo oo meel laga dhigo ciidan laga dhigo xasan intuu hadda ka hortagay laba bilood sarto marba gacan garka iyo timaha iyo la baxay maxaytaasaan aniga ogaaday in munaafaqad meesha u tago meeshaas ay xulci doonto waana taas hadda xulcayso wallaahi billaahi tallaahi maalintaasaan waxaa yidhi meeshaas soo culso ma tegin soo laba bilood ma fadin munaafaqad iyo dadka inuu isku diraba u tegin wax kale uma u tegin maalintii uu tegay dadkii bilowday ilaacatina waa socdaa muxuu ahaa guri walbuu gaaro oo galay marka meeshan dowladnimo ma jirta ummadda soomaalinimo walba waxa weeyaan jaabiyadda adiga aad degantaha ilaasho wax kaloo meeshan yala la odhan karaa ma jiraan aad buu umahadsan yahay kaasi waa cabdisalaan oo studio warbaahinta Southern Media Corporation inoogu waramaya dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow haddii aan u noqono dhanka siyaasadda taliyaha balayska federaalka soomaaliyeed oo hadda jooga oo la yidhaahdo sulub darajadiisu ay tahay jeneraal ayuu qorshuhu yahay in jagada laga qaado maalmaha soo aadan waxaana xasan sheekh maxamuud uu doonayaa inuu ku beddelo haatan nin la yidhaahdo asad diyaano oo u dhashay majeerteen cusmaan maxamuud maxamuud saleemaan maxamed talareer weliba bahdi rooble qolada ay dhahaan yuusuf markayse asad diyaano ma ahan markii ugu horreysay ee xasan uu doonayo inuu ka dhigo taliyaha balayska federaalka soomaaliyeed balse laakiin horaan wuxuu yidhi bahasha dib ha loo dhigo waayo waxaa miinka cuskaday xamse cabdi barre oo yidhi waan iscasilaya haddii kale xisaabtaasi weli way taagantahay laakiin hadda asad diyaano meesha in loo dhiibaa la rabaa asad majacayl baa loogu dhiibayaa maya waxaa la doonayaa in lagu majaxaabiyo maamulka puntland ee madaxweyne uu ka yahay siciid cabdullaahi deni oo isna u dhashay cusmaan maxamuud oo laakiin bah dhul bahanta ah hooyadiisuna ay tahay bah yacquub si kastoo ay ahaataba ma arkayse waan arki doonnaa goorta lagu dhawaaqo balse laakiin way soo dhowdhowdahay sida qorshaha damuljadiid xasan sheekh maxamuud uu yahay in taliyaha balayska loo dhiibo asad diyaano sidoo kale wasiirka maaliyadda haddii majeerteen uu yahayna awood qaybsiga haddaan fiirino haddii majeerteen uu qaato taliyaha balayska macnihii absame laga qaado yacni iyo ogaadeen uu ra-iisul wasaare yahay waxay helayaan marka nimankan ogaadeenka ah ama absamaha ah waxay heli doonaan wasiir ku-xigeen ee wasiir ma heli doonaan
بوس كتليه بليس كحلوجو بدلي دانا وسير كحجين حمسة وحوقات الربع وسير كحجين كماليات ده فدرال كصوماليات إن لو ديبو هذه أيوايانا وسير كحجين ك وحيدونا يان دكذها إن لو ديبو ويدعي كرسا إن وسير كحجين كله حسن أولاد دونا يو لكن وحيدونا يان أبسمة أم أجدين إن وسير كحجين أي قاتان ماليات أم دكذها يكون بدشان جقداس هذه كدجان بليس هذا بقى هذه مركة تليها بليس كلا قديم مشرتين هذا تليها إذا ما ضلوك توانين مشرتين أو بعيدي هنا ما مشرتين بتشوجية لقطة يبليس كا سؤال بسون غنسة مايا بعيدي هنك ولا جا قاضي يا ماشة مشرتين كا مشرتين وحوكو إكان يا تليها بليس كا حال الدندان الدنا مركة عسي بنكا مريحان سيدا عن أم لينيو ويا أما قبيلات ككل الدارات كا سكستوي أهاتبا ولا ريال ماركي سمعني جقداسي وسيداسي عاد أهان قلدي هشار رئيس الوسارها وسير بوحم هشو وحي هشا وسير كحيقيني هشا تصالي حمسوا وقاعدين أبصموا متلا يا سومان وسير بوحم هلي كران وسير كحيقين بي هليان يتليئ يوحنو عاسا حدي معني قلقة لبتشارتينك ورئيس الوسارة النقدنا سويالك اود قيب سيكا سيدا سوال من ريحان هدو النقض سيدو كالي مركورتا جاقاد الرئيس الوسارة عدي قادتا وسير بوحا مهليسو سيدا قالبكا وسير كوحيقين بي الله داي مركا كلي تا ايادنا ماشي كل ماتو وان اركي دونا لكن وحا هاد ميسكا سارا مسول كاللقو مقا عابو اساد ديانو اولا دونا يتليها بلايسكا فدرال كصوماليات ان لو ديبو وحانو سوقا من دونا ان شاء الله saldigyada iyo sida ay wixiin Corneilka ayaa hadda si toos ah studio warbaahinta Southern Media Corporation inoo la joogay Corneile marixaan iyo habar gidir ayaa isdagaalay sharciigana waa taqaana dadna waa soo kala dhaxdhaxadisay sirdoon baad u soo shaqeysay habar gidir waxay leedahay garoonka balanballe oo marixaan uu dhistay uu leeyahay hadda diyaaradaha soo deganaaya waa duqeynayna maxay yeleey diyaaradahaasi annaga ayayna dulmaraan hurdada ino diidan xaqna ma ahan waana laga gardanay yahay garoonkaasi macnii waa in la xira marka sharciiga aviation ka muxuu ka qabataas sidaasana maanta la isku dagaalay xabada la isugu qaatay marayxaan iyo habar gidir ay isu dhameeyeen oo tan kaliye le ma hawl marto oo hurdada ka kicinaysa ma hada taas su'aal waa sharaxaadada way taas ماي واحد ليش يجي واحد واحد ليه نيجي مركب دجال كذا دور دور هذا الشيء يا مركب أيوة أم بحاس كل شيء قرين يجي دجال خالد كران أبيش يمكن أيوة هندي وكذا أنا محيط دجال كذا مقرنه ما بحس اسمه مريض يا تيار يا واحد كسر عطشان اللي بيلا إيش كسر اسمه مريض كرين هلا هلا كذا ليهين حوله هنا ايا عرارايا ديارد مركينا سوكر مرتو هردودا ينقا قصايسا مركا معني وانا لقا قردري قرون كاسوين لحرا ديارد كوباسو دي قرد مايا كوكويما ينقوين عوان تكياتي ديارد الوزيو علينا امين مالك ديارد الوزيو علينا سيدا صلاة ماشي دقنو كاي دور كالو حد دقن مفتدش كعوانا مركا مركا يسيسو عوانا هبيك وحالو قشي جيري ديارد هليكوبتر وقلو مرسين جيري سي سي عرين ايجي يطلع بكون حقل مركا كوي ما ينقدين وحاس وحاس عنا ما وحاس وحاس دقال اوك نمو مركا ارن تان ديارة دانا واسيكا لا وحفر سمان الله ينو حل انا يراهان ايد اربارك دخلك وحنا قصية ماشا خانة يسية وهذا وحكوه لكران لكن ان داريكا سعوي ان معنى لهين ووحان لقبا من اني عروس وكوبا بيان عروس دون دقال كران قابان ماشا ولا لا وقت الله وي لكن مدحويني صوماليا مدحويني صوماليا وحوليا مصر سي ان بلن بلي عابد وقود جي ماله الا ادونك ان او شيغو ماركيس معني ان ميشا سي قبيلات اي كو ديرسان يهين مركا حسن با يري غرون كان وا ايدي سين دونا ميشا سافيري حدا تيمد ماشي لو سعودي مركا مركا وها واي ددك دد او بغاتو دي جيري ان تلياني نينك مركو بغاتي اي وخلا سي اسا او هادلا قبان مركا ددك حسن اي وحد لويان dibaatada taala waxay tahay xasan shaqo kale aan isku dir ahayn aqoon darre inay ka tahay inay kharibaad ka tahay oo leeyahay anuu cid igama dambeynayso meel kasto dabanka horena waska cadaa markaan Soomaali wa aragtay markaa waxa way
دبكان حسن أهوري وعيلك هبك أولي هاي هبك مريحان كأيديدين بنحك لو كلبدا قال الله موهي شانتان أو ماشي ديران كلا أعور كدير وكي سمقاتي يوسيوك عيواتوك هاد الله يفارفور شلي والله هرير بلن بلن وانسي عناتي وارد داشين واسميسين لكن حسن ملحوينة كسو وحو وناك كتليا وعار راسي وخصا مل أي سومالي وناك يلا بينو أرك حسن مرب وي كورنيل السوق بكاران ادي دونا مالنتي صدحات غنحسي السوق بكارا و خريه ا هل قدر درات حسن انتو لب لمي وا ايدين لا شرا و يري يا غنحسته كلي حبسو غيي محلي ولا شرا حدنا غنحسته الصوماليهد و هبر قدر ماركيس اي كيران غنحسي ماركا لا فريستاي habar gidir way arab la laadisay oo garacsatadii labay u kala jabeen habar gidir waxay dhayn 150 waa ogolnay madaxweyne ee waa dhiibayna cashuurta dulsaarka ah laakiin dukaamadana waa furayna laakiin isbaarooyinka badan ee yaala dakada qaar naga qaad hayebuu laakiin garacsatadii kale way caroodeen waxay dhayn anagu dukaan ma furayna ilaa iyo lacagtan dulsaarka aan laga dulqaado habar gidir xalay waxay ku soo ballameen xasan in dukaamada ay furi doonaan ee ganacsatada kalena ma la furaayay taageeyeen sidii ay ganacsatana u kala jabtay markay habar gidir marna xasan sheekh maxamuud buudku la dulmarayaa markay hor fadhiyaan way carab la laadinayaan balantii bay uga baxeen marka ganacsatada Soomaaliyeed oo danwadaag leh dirle daarood leh hawiyele oo digla aw mirifle leh habar gidir marka xagee u socotaa iyada fiir kuwayro danto xasan ka dhaxarkay waana qaldan waayo habar gidir hadii aan isku duubin وقصي دول صعنا حسن هذا شنتان أسوء عرب على ساعتا مدينا حسن حبر جدنا حسن ما بقى غلبة إيه حبر جدنا ده بقى نحسته أم كر أسوق على لكن شنتان إنه كان أسوس وأرنتس أرنتس كوسوس سو كوسوس سيسون وعينا أيه يكو كهري بس حسن أهم شيء هو دي بعد ده عندنا وحصول السنة أرسنال وحلا دكانه خارجه الله خير حيده way dibatay badan soo socda korreel laakin balan la aan waadin la aan baa la yiri maxney hadii ganacsatada shalay hadii ganacsatada shalay isku duubnayd maanta labay u kala jabeeyeen suuq waa la furaa ilaa ma furaayo ganacsatada ayaa taagan baada ganacsatada habar gidir waxa way ganacsatada Soomaaliyeed oo kale ayay balanta uga baxeen marka macnihi siyaasad ahaan ma qaldayeen mise way saxayeen habar gidir wa khaldayeen waxa ku qaldayeen aan ku sheeg waxa dantooda ma yaqaanan way dantooda kuma jirtay inay ka go'aan ganacsatada ganacsada haday ka go'aan ay biri wax dhacaan dibaatooyin banaan baxay wax kasta daqiiqo kasta fiil xamar inay qaraxsamaan daqiiqo kasta fiil way arintu meel xun marisa sheekada meel xun marisa intaasoo ganaax lagaaga soo qaaday gurdada dhaxdeeda haddana lagu soo garaaxay haddana xamar dhaxdeeda dibaawurki oo transport kaliya kaga baxay $500 marka intee loo soo laa dibaato culsa soo socota xamar marka nimanka xasan isbaal leeyma aqaan haday xasan diirada uu raaci doono ee familkiisa ay la raacayaan ilaan xasan marka xamar waa ka duubtay wixii sanan waa duubtay waa diyaar sidii meesha uu deegi lahaa diyaarada ku bixi lahaa xataa diyaar way waso iibsaday xasan wuxuu diyaar u yahay dadka qasdi inay qarxato oo asii caruurtiisa diyaarada ku cardaan wixii isdilaya isdilaad xamar ha guumta diiro way laakiin ganacsatada maanta balanta kaga baxay walaalahooda ay wax la cun jireen ay shidda caayeen xasan waxay ka dheefan yihiin waxay yeesiin hadaan aadna dhanka iyo Soomaaliland musabbixii wuxuu wacad ku maray in uu la sacaanood qaban doono xuduuda tukarraq uu soo gaari doono doorashana uu sheegaya marka doorashada iyo dagaalka sidee macnihi isu qaban karaan doorashana ma galaayo oo dagaalna ma galaayo ما دورشي ما جبتيت قصي دورشي هو دماتي علي قوري هكا هادلي وحكا هادلي يكي كلام هو عن نور سياسيين هكا هادلين ويرين وهم موسو والو حد اللو تاغي عماها موسو ميد دنعا هو جنجير فورت دورشي هذا ما يكتب كذب عن ركن وابتا اسكرتي ماشي كجبه انتري نالي يرد شلي اوجيبي الله هادلي وابتمتي حسن يموسي يكلها عقلي وكان دورشي كده واخايان ما نقلايان xas ee propaganda kale ay galayaan marka dhibaato taa lama sheema ah waxaana wax kale oo meeshan yaala malaha waxa yaala waa isheen doorasho diid iyo dunyo arurso wixii isdilay wixii gubanay iyo wixii ku caayaas ku kaan waxay doorasho shaqo ku leeyihiin malaha xasan sheekh wala muusa bihi wala ismaaciil umar geedle wala abdifitaax xasiisi
وحاسدان حل دوري سارين واح دور الشر سمينا يمولا إني دل دلاء معاني واح كلا مسلمين عين بنتلان سعيد عبد الله الدني ماركي سمعني نيروبي وتقاي قبل ديسا لأروسيا برسل لكن بيش عالم كردنا أو استاكت وحي سنة وحي ليري قعنتان كاسارينا وانا لقا ساري حسن شير محمود والله ما صوم رئيسا ليري محي كردي قانتا يتاسنا والله قامن بحي هذا نكام فيري هذا وحيرا نسكوب نخونينا أو أرنتان قناع ستضعي بنتلان دو حيث نيسك الله ساري بنتلان شلعي وهذه مركوب اللي جيغي ارقق مريكين وحانا دن وقت لما استناسي يو ديخلي أخالن لها بنتلان دو حابي لها نيس إن لولا تعامله راس براس وحي حتى سومالان دو ويسي بنتلان دو سعطا هنيش طلبا بعد وحان ربنا حرصينا شعب كان أشيقنا أرن كان ليه يعني فالو آدت تاكس أدونك وحلو باهنية وحي راليقة هاوية أرن كان ربنا نزل بسرع بعد كذلك انت بغن وحباك خلطان مغليسا يوكو مغليا أد بعد كان وحل ليه جي اتيغا وفالو آدت تاكس وحليرا بعدك بقول كيشانت أي جوين أو كلها أنا دولها قلنا هذا بعدك خبط دولها قلنا بعدك خبطة هذه دولة مت هاي ووطن كمو تلسا دولة هاي اللي هي سنترال بنك وهاي اللي هي إن تشامبر أوف كوميرس لوكت جناسيجا وهاي اللي هي لعك أي وطن كود اللي هي دول كوغوسر فو وهاي اللي هي حافيس كعشورها ديركت أو تغاية أي كحرن مكينة لها الدكان ماذا يلا؟ أما الشركة ذا يلا؟ ما في إنك تستوح يلا؟ صندوق ير؟ إكو حرن عفيس كا عن شورا هقول وحلنا ناشنال إن تاكس بيرو دون كنا قوادين كوا خبتين أمريكا واخوا نقوا خبنا لكن مركا هدي الفاتورة الجرعة دي أوتوماتيكو وح ما فينا ألو دولة خي وحي ليلة هبات جونيا حبط وحاجة تباكيت كنينيا كنينيا قيمي سوايرية وحيالها وحا جفتا لك ودورين ذي كابتوك جفتا وحيالها ضرورية لكن وحيالها ضرورية عن صورة وايرتا لكن ما حا عن صورة وبلانتا وحيالها عن ضرورية هين مركوا لسك بالانس قرية حدا باكيت كنينيا مركا دوكان كدرسل حال وصول بحي بغولكي لح بغولكي لح يعني برسنتج كعدو طمون يورو كبحسي طمن كيلو بقول كيلو بقول سنتي واحد لكن مركا جلست أنه بقول كيلو بيت طبعا وكلامه همسين مركا جلست بر أما برفون بقول كيلو شامي لباتنا يجاريسا مركا جلست ذهب واحد بقول كيلو over 35 يجاريسا مرك وحية لسكوك أي كنا مرك كان أو عنجور سياح تحي كان عنجور سياح بدن تعلق كبا هذانا أوتوماتيك وعنتيسا national central bank هذا سنترال بنك ملهي قرمودة قوطة لسا الله ملهي ناشنال تاكس بيرو ملهي ملهي محوها تاكس كنترول ملهي وحاسبنا ملهي هذه الدولة حتى أتكو حرم إيه سينا أتليل إيه سينا وحاد ولجد حتى الدولة ذاها كلاي هذا معني دولة ذاها ساسيدة السمي حسن أولي هاي دولة ذاها سادي العقت هذا عشورت أي قلدنته او معني واخ ka dheeri aad dhiibtid meed xafiis aad kula xisaabtatid baad leedahay waxaaga sidaada sidoodaad weelaysaa laakin meeshan wixii ka gala soo noqonayaan xuduudii ma kontrooli karo haye ma kontrooli karo waa ku soo socda bangiga male ku soo socda bashan sharciyo waxa ku siinaa marka adu podcast aad dhiibaysid waa ku soo noqono ganacsada aad ka dhiibay hatta hadii aad dibadda ka soo gadatay waxa wayan balaacad مثلا تركيا كونتينر كسورتي فاتورة ليس وصينا الباتك وقجرة مركان سيودي نمال الباتك هو إيسو نخرى لأنه حكو حرية حفيزك عن شورها فاتورة على فيرنا هذه الشخص مركات باكات عام تقدرتك هذه قد أروس الفواتير قد حتى كرسو وقدرت الجروسيري دكان قد عاني وحا أروس سنة كي مركي لسلبين أي مركات ديكلاريشن تاكس ديكلاريشن
لعنا كوسو نغنيسو ولعت كوسو نغنيسو الوشيلة وباتكاس يوحي علي عن شوط لقى خالي بشهر كنا نفسيس عن شورة لقى خالة عدو مثلا هدي طبان كندولر وشغيش طبان كندولر بروت مية مسوان نتوى سوما بشهر كواحد جيرو عن شوط كوهر وحلقوه خورة مثلا وحلقوه خورة شان كنو دول بشي وعن شوط كوهر لكن جيبنا بميخ خالي مانا بغض السيزون هدي لقى نتوى مدى إيمانيسا بروتو بروتو ووحي لن نتوى وإنت أدهليسيد واكاس marka needkii buurudkii bo ninka nimankaan kala qaan hal mar ee buurish la soo boodeen oo xiliyeen ashir dheer ayaan ku dareenaa boqolkii shan intee laga sanifaa adduunka marka hal figure hal number oo ashir dheer lagu daro adduunka meel ay ka jirtaa wala hatta afrikaantana hadda kale oo leh dowladaha dhan waa qiiban ma jirto ma khawaan wax fix wax oo fix ma jiro ma jiro fix ma jiro no balaacis oo ha balaacis sidii meel leh marka baadka uu leeyahay xasan baad ma aha wuxuu sheeganay أشهر تغيير عن سوء بعض واي بغل في شان نكر تعبئين بعض واي لكن بات يكو إرشيين بات ما هو حفاظ لا يحصل بات مجرو بات ما مرك وحيالها سوحا اللو باقي هاي إن اي قناعسة كفو يجيقنا لها كوان هادا حسن إسرعصين هاي ما خان عدو دير هوس عالي شاكي أما كو أساقو شخيه هاي يهين عبر قدرتان عوليس كو شخيه أو قصو حلسك يديبتو سو قبل الزبلو حقيبتي حيالا واحد جيرا ماشان أنا غصو محتو أغين والله يا نا يجي نفترض الوجود عدي جن عصلا جو إن يلزم تان شفت كسر أوريان يحصل وجيان هذا لأنه حوالي وحيلا بنا جرا وذكر أو نك كل وحى وقال شيء وغصنا كجفاء كسران وحنا ذك جن عصوا كلية هاي حليز مع الله يا وني في مين بو حسن قاعد يدقال السوري يو إسلاميز وعي مصر هدان إنه قلنا مركا مصر الحمد هذا مركا يسمع عليه soo lagama marmi karo masar iyo etiopia labadaba soomaalidu ajnabi oo dhan intay ka maaranto iskeeda soo macnahe dalkeedu uma xoreysan karto dawlad uma dhisan karto istuulad aan had ilaahay tiisa ma aha ma hay soomaali waa kala doontaan soomaali waa kala tagtay ti alla ma sheegin aniga xasan wuxuu si afuufu waa kala fogaanshis wi dheeraa waayo wili ma dhicin sagaashinkii يكون يحكى دمبي إلا مانتا قول أي صومالي فدي ستي إلا غشيري إلا سكو على الفرطي إلا سكو فاك فاكتي ونو بوحو الليهي وحو اللغة الليهي وحو اللغة لغو قلب حملة وانا لخاذي وحانو لقي عرطة وانا لخاذي وحانو لقي يوغاند وانا لخاذي وحانو لقي انت وانا لخاذي مر مينا وحانو لغو سوسيناي إلا مانتا مبر نلغو تالي قلنبا إنا نحشينا نغا إرقل بيتك إدولاد عن جيرانك نوغو متالا قليبا حتى سو تلتانك قولانا ليه عمسان وحا خالد وين وحاي لانو وحا دولان وحاي سوو بنا عانا الشخاكو لهين إني سو قلان سيدا كان يتوكيا لولا بما هين إني سو قلان إني كمد نخلان واي دولانا جاركا إحساسي ديني قلع عيسو ما كمد نخلان كرام بغيثم نبادل علينا خالدات كان قرنا يكجرتا لبضي عانا كالا قلتي عادة لبضي عانا كالا قلتي واي مده ciidamada masar oo la soo wada iyo bakaaraha oo markay seel rabo in la curiyamiyo ma mooda dalka in la rabo dadka in gaajo lagu dilo oo markaas macnaheey gacmaha ay horsadaan oo la xukumi karo si waxa la yiri in shucayda waxay dhin jirtay shacabku hadaan ina control shid muufada xariir ka jilay wuxuu cun lahayd waxa jid yani ninka yusan dafin waxa habrooti maalintii qoraxdiisa يسأل دافو بركت كإلان الشعب لكن دولو حاجة هرمور غرسيد الشينا أو كلام أوتستان مركو أركي إني بتسين شينس وحصور يبوعنا يلفون مني وقتنا ما يقبل يوم وقتنا أدينك مركز دعمان لذي هل من شينا كريه يوم أوتستان وحصور يلفون شات عبد سلمو إني كل جوان ما رح يمجيبه هل أنت لقنه والله قاسم شرعي شعبي واصل صعري واصل صعري واصل صعري ما تمشي مرس هو جدا حقان هاي اسمه لا حقان حبلة هو حسن زمين وهذا حول حقان حبلة ما هي حسن وقسمي مركز الشعب ما أنت أتباعين قريب درس الملاها هل إذا عدوك ما تطلع لينك تقولي زيدا أو تطلع هو حول بعض الشيء كيا مركز طالع كيا مركز حسن عدوك كتلة قال إنه اسمه إنه جزيرة عن سيدة جبوتي وقال لينك عم فدي أما إمارات كجزيرة فدي أما خضر أما بحرين adoo moodo inay soomaali tahay yacni xasan waa khaldan yahay marka soomaali
weli aloosha ma isku xaarin, beerka ma la xaarin, gogol Soomaaliya ma la fadhiisan. Inta gogol la fadhiisay ajnabi aan ugu dhacjiray, ajnabi ugu xun oo ahaa Ismaaciil Cumar Geelo, ajnabi ugu xun ee na kala dhaantaalay Ismaaciil Cumar Geelo waatiina baxay federaalka intee lagu soo seegiyey, intee Uganda lagu soo seegiyey, harta waxaa lagu soo aasiyey mor wal faagaana lagu sameeyey, federaal intaana lagu soo sameeyey. marka Soomaaliya haday ayaga danteeda u fadhiisan lahayd marka hore markii dagaal la isdilaawiyey idaarood iyo maylaag waxaan isdilay haddii odayaasha qabaailka ay hal mar fadhiisan lahaayeen ay dhihi lahaayeen ilaahanka cabsan kitaabku aan uga soo noqon nin hore beesaan ahaa iscaceli nin hore waxaan aga dishba ku cafinay intaanan isdil haddii wixii ka dambeeyey maxaanu dana waddankan waa naga badan yahay laakiin hadda ma jirto hadda waxa waa nin kasta meel uu haystaa nin kasta cadow ku dhagan yahay cadkaas in laga ciidayana mar marka nin Soomaalinimo ku jirto waa yar tahay maanta inta Soomaalinimo ku jirtay waa dadkan banaanka soo hadla anagoo kale meel hadda taagan laakiin intii gudaha joogto soo sheegay Cabdiraxmaan cuquubadii allah muqdisho ka socda gobolada kale waa laga yaabaa inay iska degaan waana degan yihiin laakiin muqdisho waa meesha dhibaatada taalla way Cornel adoo raalli ah haddii suuqa bakaalaha oo suuqa ugu weyn geeska afrika ah ganacsigiisii la gubo ama la dhaco xasan sida uu qorshaysan yahay ama si kale macnihii loo boobo maxay noqonaysaa natiijada ummadda Soomaaliyeed? Waa la isdil cusub waa guryaha la isku dhaca anigoo ninkoo ku xog badan oo dhaca lana baahi ay maanayso crimeka badan waa suuqaasi haddii lasoo afjaro ganacsigaas haddii lasoo afjaro oo shaksiyaad kooban lagu soo reebo oo dowladda ay xukumi karto dhaqaalaha dalka ma laga yaabaa dadka in la xukumi karo mise waa la iscunayaabaad leedahay ma la xukumi karo waa la iscunaa lana waxa waa adi yaa xukumaysaa yani mushkiladu waxa waa dadku faraha ka sii baxay maalin maalin ka dambeysa wata mukhlis xasan tiyuub naga tag xasan tiyuub naga ba maalin maalin ka dambeysa xaaladda waa sii socotaa baahida dadka qarax waa sii socda marka hadda haddaysan isgaarin oo la isqabanin waxa waaye arrinta faray ka baxaysaa watii caydiida calim haddii ay sameeyeen inay ay soo jeestaan isdilaa mar labaad haddii cusub waxaa laga yaabaa ganacsada eeyaashan cabdi xataa oo cabdi gidir xasan raacay inay habar gidir soo naftooda abgaal u kaashtaan ama murasada u kaashtaan oo ayaga naftooda dib loo baabiyo cuquubo cusub bilaabato cuquubo cusub inay bilaabato wamaa min musiibat aadiyad walaa taxsaban aladiina tasiib alfitna aladiina camuru khaasab kulli waana waalidiin kii ka aamusay iyo kii sameeyeyba lana waxa waa ogtahay naqsaala xalin aad dili laakiin inta kale waa ka aamuseen laakiin kulli waa la isku guuyay halmar waayamarka meeshan waxaa yaalla waxa waa laakiin Cornele suuq bacaad waxaa u badan wacaysle ee boqolkiiba sagaashan iyo shan suuq bacaad ee maarkaysa uu furan yahay ma aysan xirin shaqada way socotaa balse laakiin suuqan ee soomaalida kale u badan ee habar gidirta iyo digli iyo mariflaha lambarkow ay ka yihiin waa kan ma arkaysa fawdada ay ka taagan tahay oo macnihii maalintii saddexaad intaasoo malaayiin oo dollar baa khasaartay oo ma shaqaynin maxaa laga baran karaa suuqaasi bacaad oo furan iyo suuqan oo xiran cajaabu gaalku waa khaldi waa tokulay maano yani muslimiinta iyo soomaalida aad aad hadlaysa inay heshiyaan aad ka hadlaysa waxaana ka mid ah afgaalku waa khaldi in keligeed inay furaan walaalo hool haddii la qabaa soomaalinimo ay jirto ayagana waa xidhi lahaayeen waa khaldi inay furaayo naftooda لأنه هو يعني ظالم كي ظلم يكساعدين ظالم إنه يهويل كود وأكيه ومدام كسامين وكسامين وأكيه أيوه محي قلت يا عبدي خرحته إنه سوق بعد بد ماذا يا بد ماذا يا والله نقول بحوه وضو مرحة دي خرحته والي سلق الله بحش سوق مركز سوق, أيه سوق بكارة دو بابا أوه سوق بعادنا مب معني وبابا أيامي أدلا ذا والا حال فكنا يا مولي فنين كتب كواسل وقارة xamur meel ma ka fogaa sidee buu ku gaaraya ilaan anaga beel ahaan haday dhahaan meeshaan aanu xiran suu ku gaaraya iska xirtaan beel ahaan ha iska xirtaan beel ahaan haday soo weyn ha iska xirtaan laakiin ogow gacan saddexaad ku jirta meesha oo soo hubeynaysa beel ahaan kala suuq bakara ee hub hub joogan yahay ee soo habeynaysa meesha lacag ay ku jirto ee quraan quraan ajalay ugu jiraan meeshaan dadaa masaalix ka sii biisano waa la soo hubeyna waa la isku imaana waayahay Cornele koox keligeed la daayo Cornele lacagtan boqolkiiba shan ee la jarayo dabcan dibaddana way saameyn doontaa dadka biilasha soo dira hadday hirgasho jaritaankaasi hormood way ogolaatay markii hore maxaa yeelay madaxweynaha iyo dowladdiisu xafiis gaar ah biro tax biro ma lahayn
shirkadaana inkastoo furaha Soomaaliya ay ku shaqeysanayso oo qabiil gaar ah oo gacanta ku hayo haddana account-nadu waa private waa sidii bangi oo kale oo macnaheedu xoola lagu amaanaysto waay shilinka bangiga loo dhiibtana dawlad ma maamuli karto oo qofkii iska lahaa ayaa dhig kara fasax ama yahay Soomaan way wallahu waa hormood markii hore waxay ogolaatay in dadka shanshanta ay ka jirto laakiin markii dambe ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabkaba hormood albaabkay u istaageen waxay dhayn lacageen cash nagu sii waa kala baxayna way ka soo wada baxsadeen shirkadda markay fahantay inay kici rabtay dhahday anigu xasanow dawladdaada wax uga ma jari kara dadka waxaan waa private maxaa laga baran karaa taas iyadana waxaa laga baran karaa xanuunka taabtay marka mar walba hadii sida la yeelo la xanuun jilaa lana hormood waa kashif maysa waayo waxaa ku soo baxayaan hadday diidaan iskandarada beesha caalamka ku soo baxaysa beesha caalamka nafteedana hormood lacag ay u dhaqdaa ismaaciil cumar geela naftiisa door uu ku leeyahay oo si yiri dadka lacagtooda oo xasanow ku soo rogooya maxasha meeshan waa kuu sheegay waxaa jira arrimo hoos ka socda dadka maafiyda ayagaa iscuna hoos ay iska cunayan markii xaalka meel ka xumaan rababa waxaa la raadinaa victim qof victim noqdo oo lagu tuuro shabakaas si uu qofkan isaga nadiif u noqdo marka xasan ma oga laakiin xasan dadoo victim u yahay ismaaciil oo victim u yahay siisi oo victim u noqday hadda ardukhaan victim u yahay abdi axmed oo victim u yahay balaaye dhan oo victim u yahay james waan oo victim u yahay nin kastaa xasan wax horaba ku samayn karan maanta xasan xor maaha isan naftiisa laakiin shantan balac malac leh shantan oo ganacsate iyo shantan wasiir oo wasiir ku sheega iyo baarlamaankan oo wasakhdan shimbirahan oo shaqaysan sida tukaha meesha kale oo waxba ummadda u qabanayn hadduu mooda inay dowlad tahay waa khaldan yahay ugu dambeyntii marka Corneille laba su-aalood oo issaaran aan ku weydiinayaa suuqa bakaaraha muxuu ku dhammaan doonaa xaalkiisu ma cashuurtay dhiibi doonaan oo toosa loo ballaqi oo dulsaarka ah mise waa la dhici doonaa suuqaasi ama waa la gubi doonaa oo waa la ceyrtayn doonaa taasi waa hal su-aal su-aasha labaad dagaalkan balanballe ee u dhexey waxaan dhihi lahaa u dhexeeya mareexaan iyo habargidir muxuu ku dhammaan doonaa isagana oo mareexaanka garoonka laga qaadan doonaa mise wuu badbaadsan doonaa oo mareexaanka adkaan doona habargidir miyaa gacan sarayn doonta labadaa su-aalood middaa rabtay ku hormar inoogu soo gebagabey may tan bakaaraha horta dii oo diil hoos yimaado oo la yidhaaho canshuurtan bixiya oo si kalan wax idinku siinaynaa canshuur dhaas iyo waxaan iyo oo meesha hawiye ku badan yihiin haddii hawiye hawiyesim ay raacaan taxta hawiyesim u noqdaan oo canshuur dhaafa hoos idinka samaynaynaa ummaddan kale waxaan ugu iftiiminaynaa oo diil hoose dhaco haddii diil hoose dhacan meesha waa la guba waa busbasaysaa waa busbasaysaa dabkaasna wuxuu gaaraa ilaa suuqa ay hadda abgaal fadhiyaan suuq bacaadkan la sheegay dabka meel kastoo gaara ilaa xamrweyn u gaara ilaa meel kastoo ganacsiga furayn u gaara haddii aan askartan kala soo dhexgelin oo unk iyo beesha caalamka iyo hoteelada xataa dhibaato inay garto waxaan u malaynaa nin raaxaysanaya male maalinta suuqa bakaaraa nabo xamr waxawaaye weji kale yeelanaysa tan aan usoo noqono dagaalkan balanbale meeshan dagaalkan waxaa loo kiciyay waxaa la rabaa in la tijaabiyo mareexaan hubkii ay dhaceen ma isticmaali doonaan mise waxbay walaalaho daaradka siiyeen waa lasoo garabgali doonaa dana dagaalkan dowladda wadato mahad salaala wado filiban shuluqa wado jinni dana wado fiiqiya wado rag isbahaysaadiq islaana wado waxaa la rabaa in la arko hubka ay qaateen reerkan mareexaan ma la soo bixi doonaan oo dadkan ma isticmaali doonaan mise waa iscontrolayaan oo alaabtooda hore isticmaalaya hubkaasi wax ma ka siiyeen daaroodka kale oo daarood ma tashtay oo mise haystaan marka habargidid waa soo cararaysaa habargidid waa soo cararaysaa waana ballaarinaa dagaalkan haddii ay daarood iyo habargidir gaasa sheekada laakiin intay goori goor tahay habargidir waxaanu sheegaa diyaari cerka markii aan dhaco u qaba yani war soconaya waxaas waxa oo jaahiliyada waa diyaarada keliya ma marto kuwa un ka maraan helicopteraa meesha mara guuxooda oo xoolaha ka cararan ay tale maxaa ku tusay mataarkana wax waa ku yeelan kartaa airborkan laakiin walaalaha diil la gal
جيران كاغا ديل لغا لما عاني لكن هدي قارتو حوغي حوغ مرحان تدقالي هانو واو خاصة نمك حاقا دقان ووردع ليرا نمك ووردع نمك أغاقواي اسم الديبان مركا هدي اي نقطة حسن شاك انو اسوك عيدت كان سي قروب كيسا صادق جون يرسى مار اسماعيل كان يوحاني اي شيكان حتى لغيها اني موسبي حمالا حرما دقال كنتالي ورغا اني اركان إلا هير كي هوب كان دارود وداقين أرين تبن دقال كان لو كي عنو حواي هوب كان حقود إلا هير كو قاري دارودي مخبش إذن هوب كان رمي قوج عدم الوصول قاري كرا هوب كان حديك اللي هوب كان دقال كان مكوبا بدين كرنا أو حبر دي دير أنو سو بيرنين إينا مكالا كينينا ما أرسلين يجين وحو كينينا مرحا مكودول كرا هوب كحوب مغا أغسوا لحسن كرنا وحان نوو دان دانسي إربور كان إربور كان نوو دان دانسي ماشي أرين تكسو حقوسي كتن بي هبقاس مركا حديدت كان واجده في عيو دقال الوقعي وحلقيها وهبقاس انو صوع اسمه حوقا حديد لجيبيو لكن حدي مريحان نمكان ان مجرسان كان ورسنجل كوي دربي داروت محوا ايشيك مغا عوضا للكسي حدي اسكاش يا للكسي هي حدي اسكاشتان وي دارود اهان سوق اشتان لان حبر قدر كلمه مقصود دوله سوق حتى اخو شيغا مشان ومافيا هويه سمبلو شا كوجيرو جنيا كوجيرو شيخيا كوجيرو اصل شيخا كوجيرو عبد الرجوان كوجيرو عبد الخالد الجامعه كوجيرو ضد وحواي جروب يسوقا وجيت كان كدن بينه وحواي اوكاس ان سيتي صلاح له اربور دي اربور شمال سنسدرال يحصل دي اربور كان ما لدرس يلا نقول جينا مش دراوة نحسن استعمالها يقنا في الأرض حوار قدر في نحسن استعمالها مركا أنا لايسي كماشي يعني وحي قصوا بحي أن أردتكو أركاي وحي تاي إن لو دل لي حي داروب ميسكو حنو صناعي هرسكو إير السمالي ولي ملكسي أفتيمو ولي دوخ دوخ يا صوت مسه إيه خب كان انتو كدن بي ما بلان بلو يلا بقود بي بحكي توبي وقود بي مريحان زي حقا دقنيت ومكي او اتوبيا سوديتي او اتوبيا سوديتي واكا صوماليا اسكو دفتي صوماليا اسكو قمالو بسان لكن باش عالق المكا خريرا وحوالو الصعلا سيناريا مركا وحوالو قدبينتي ان مصر ماشا لقيه لايوا سلقي اللو هرقليه مركا عدي عدي لغارو بسرعا مريحانتي واحد لاشي سينوي وهل لقينا مصر مصر هم تقرئي هوس حبر قدر عدي حبر قدر لجيبيه رون لجيبيه سندوليا مصر لقينا هذيك الكوة جيدان إلا أن مصر محان نقصه قلعي دي كدن هوبيو مريحان إربورا وحاستا نمكا وحي أستان دي كد وحيالة ساسة إلي كبير قرطي مويان إلي لدقال قلع إربورا وحققاتا إلا لو إن لوجيبي أي حتى دنع كان واضع كرتا ذلك كان أو كسو الجيلة حسن إيدي دين إن مصارد لكين أي نفتو دقال لو قدو واضع كرتا إيدي السيناري كلاوه سي مصر سنسحل الكوتي ما دنش لأن مصر مو قلع ذب قبل كورد دقان وهذا نسكت على سن إن فكرك إن ماشل ريمان ودباتها كإيمان سكونفليت سعنا يجرا لكن قبل كوعال روا إني هرت حواي أي هشيز بو حكويه إن خلاص أنت مال أدي أدي شركة بترول لما خلاص بينه هو بس كأبو غير بينه هو وعي أيها بين أبو الله وسخينا أيها دباتة ما هاي قصور قال إني سوي دي كم تاجر البركة ما ذكر رين بينه أي خليك كده كان بركة في دولة هشيز بلاي الفريق كتاع لكن مال ذات كده جناه أسبوع هستان أسكري يصور نحن قال إنه واحد هو إمانة هي أسرة قوري ماله إنه ملاح كلفت أد سكر هذا أسبوع حزوه قربان قربان أدي أد بنك أجمع هاد علينا وقتك غالي كورنيلي يشرح هذا قيمي قاله سيدا وكرينا أدي أد بومه سيد دقيستياسي داود ياسي قام قيمه قايا له كورنيل كأيو ها استوديا معني إنه جو رمائي لحم في عنبو إنه صاري دجال كان ماركي سبلا بلا هبر قدر يا ماركي سام ريحانكا سيدو كلام ماركي سام يعني سوق بكارها ومالين تسدحات لكن جنع ستة ذي أكل جبتيه جنع ستة ذي قار
kuwa habar gidir waxay raaceen xasan sheekh maxamuud bay raaceen hadda waxa way kuwi kale ee Soomaalida waa looga baxay balanta walaal baaqad ka si toosa ugu jira waxa uu qaba waan eegi doonaa salaamu alaykum wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh haye soo dhaw maxaa ku darsan lahayd adigana adoo bluetooth aad nagala hadlaydin haye way ee sheekh aad ka soo yahay oo fiican yahay maxaad ku darsan lahayd barnaamijka aadan waxaad wax laga yiraahdo ma jiro diyaaradan isku diidan yahay inay degto ee laborka la isku haysto waa aqli xumo waana dandaans laakiinse marka saxan ahaan u fiiriyo waxa ka sheegay ma garanayo taas korbaaga baxaya su'aal kale ma ay qabtay intaan u boodin waxa kaga hay maya boot u bood waxa qabtay okay maal dhowr maalin ka hor halkan waxa ka dhageysanayay ama ninka reer garow ah midka kilinka maamul goboleedka oo absame ninka ogaadeen labadooda mid buu ahaa baa yidhaahday dani wuxuu rabaa reer gaalkacyood inuu mise reer mudugna inuu hubkaligis ku sameeyo arrintii baa waxay igula noqotay arrin aan la yaabay waxaa isweydiiyey sababtu u dooni karo inuu saas u sameeyo marka intaanan u laaban oo dad kii meeshii aan su'aalo soo weydiin baa waxaa fikrada igu soo dhacay marka dani iskama u dhigi karo hubka ha la keeno culus fikraddaas meeshuu ka keenaa isweydiiyey waxay is idhaahdeen ma imaaraadkiibaa wuxuu ku yidhaahday dekadan garaad ma qabsan karo dadku meeshaanu hubaysan waxa rabaa inaad dadka miciyaha ka siibtid ma asagiibaa waxaa la yidhahday ciidan jinjawiir oo kalaa lagu toobaraya marka waxaa loo baahan yahay dadka qolaba koox waa inaa miciyaha uga siibtaa waa yaaba marka reer gaalkacyoodka wacay waa weydiiyey arrintii wax ka jira waxay ugu yidhaahdeen baa waxay ahayd ciidan baa la keenay oo p s f ah waa ciidankii imaaraadka uu leeyahay oo gaalkacyaa la keenay wixii koowaad oo la yidhahdo waxay ahayd magaalada gudaheeda laguma qaadan karo waa understandable marka si u fiirisid haa hubina magaalada amni darradeedii baa badantay haa waa caadi hub laguma qaadan karo laakiinse waxa kaloo iga yaadiyey baa waxay ahayd inuu yidhaahday hubabka culusna ha la isku keeno oo waa la diiwaan gelinayaa ciidankana lagu darayaa marka meeshaas wax iga soo baxday markii xasan sheekh uu dhahayay adigan kaa maqlay uu habeer gidir ku dhahayay hubka lahayo bale itusa waxaa lala soo dagaalayaa khawaariijta meesha ku hayaa maadaa dowlada misaayinka dowlada markii ligu yidhaahday haa waa run oo dani wuxuu yidhaahday hubka lahaya ha la keeno waa la diiwaan gelinaya oo ciidanka lagu kala daraya waxay ila noqotay inuu meeshaan science up wax la yidhahdo uu sameynayo uu isku dayayo inuu fiiriyo awooddooda iyo quwaddooda marka asagana saas uma maleynayo inuu iska dhaxayo waa wax imaaraadka ugu talagalay marka waxaa isweydiinaya waxa weye imaaraadka dantu ka leeyahay waa maxay ma ethoopia wuxuu u sameynayaa sahan ahaan ma asagii baa meeshaan isku dayaya inuu isku ballaariyo waa arrin aad ula yaabanahay marka reer mudug waxaa leeyahay arrintan bal hala daba garo aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ma arkaysay codkiisii waana ka xunnahay ma arkaysay ama samaacadda ama bluetoothku nagala hadlayay waa ka raali garanayna dhegaystayaasha balse laakiin marka xiga waxaan rajaynayaa inuu hagaajin doono su'aal buuna qabaa puntland wuxuu leeyahay dadka hubka in laga dhigo ujeedkoodu waa maxay sheekh maxamuud hadduu telefoonka u dhow yahay oo fasiixu iyo codkiisii waana soo dhawaynaynaa salaamullaahi calaykum sheekh maxamuud inta ku jirto soomaaliyeed inta dhegaysan doonto dhammaan waa salaam salaam boqol iyo toban afartan salaamay salaanta waa kaa qaadnay sheekh maxamuudow laakiin waxaan qiyaasayaa codkaagu telefoonka inuu waxyar ka yara durugsan yahay haddii aad u dhowaan kartid waan caawin lahayd kuna soco waa lagu maqlaaya keliya codsigeen haddaad samayn kartid haddii telefoonka macnihii waxyar aad dhegta u dhawaysan kartid waan caawin lahayd ama afka ku soco waa u dhaweysana horta ninka taliyashub la yidhaa waxaan leeyahay taliyashubow ilaahay ka cabso khaaliq ha ahay oo haddii gobolkaaga aad wax u tari karin in ummaddii kusoo magacaabatay ama ummaddii aad matalaysay oo wax isku darsatay haddii
هذا وحتري كرين شرط هذا كعيش أو حقسن أو حقوف القبن أو أمورته ده حقلين مقدشة قتلسة أو طلية كتهاي أسلوب مقدشة هذا الجو أو بيدا وفرها كلبح حدات إلهي تقاني طالقة ساسا ليه مامل كذا كدحبة ومدى كجرته أو حيثه نبا لويا قانا برلمان عديسا وحبول باوديسا علماء جوكتو عما جوكتو ساسا لنا لقطة كقابسو حدات قلت قيسد وادول كاقي وادات كاقي وحان ليه كمواطن صومالي أحان نياح أو حدات قلت قيسد وناك وقلتنا إذا كانت هناك أيضاً تريد أن تكون هناك أيضاً إسكجرة دفو جي هذه التاس أدو تغيين سلاني دادك أغوطا هذه التاس أي نقويس الشرها وتغيين النبي عيسى صلى الله عليه وسلم مدى واحترف هذه هذا التريك من شرط هذا عيشو أو مدى كيش شرط هذا حبيبي أرتطالي شبساساً ليه نينك اللفت قرأنا وعان ليه هاي ولكن كيغ مثلنا لفت جرين ادن كاغ حروت سببت عباد يعني وحياه بدن اي بدن بير سوخسيسا اي اندو تدلن يري كان ديسي او دك كنت تدلن يري دي او ليدي او دوفا دك كان ليدي اي سودويس بوكل كي بوكل اي دوك اسوف ديسي اي يعني ما يقول ابله تشي وحبب حنين اي نو لوك اي بمدون جبيسي اي دك ينك جبيسي dad ki dad ka gaay dad ki Soomaaliya to ku jacalay boqol iyo siddeetan digiri ayaad galaan u dhacay boqol iyo siddeetan digiri ayaad gadaal u xaratay marka li shubad amar qaadinay waa kaasa gabadhiisa sidee welkiisa sidee waa wiil wiil gabar gabar ma maamulkan lagu dhiibay adaa lagu su'aali doonaa kullukum ra' wa kullukum mas'ulun 'an ra'yati nuu muhammad sallallahu alayhi wa sallam alaani qof walbabo وراء وحبال الرعيي وحبا مامو لوغاقا ديغي والسؤالي دونا ولو ننكا ناكتيسا والسؤالي دونا الميسا لسؤالي دونا مارك اللفت قرانو بغولي سيداتن ديغيري اياد قرالو نقط وحان لا ياي سدح بغولي لحقن ديغيري كورو سوكا بغولي سيداتن تيهور هاو بعضو بغولي سيداتن واكاسا كورو بح سدح بغولي لحقن ديغيري كورو سو نقان لاي كورو سو بح waanu ku batay labadan bari anagu waa ku jecelnahay laakiin dadka adduunyada kugu jecel waxa la yiri aadan ninka ugu jecel adduunyada ama mamuud qofka ugu jecel adduunyada waa ninka do waxaasna waa ku xuntahay waxaasna waa ku santahay laakiin ninka maanta dhanku amaanay beenbu ku sheeg anagu waa ku jecelnahay wixii xun inaan ka celin aan kugu jecelnahay oo naga akhbashid wixii san inaan kugu yidan kugu jecelnahay ama waadin Soomaali ahaan arko waxaan ku leeyahay labadan bari awaqaagi waxa batay in waxu laga sheegay wax qabanaya abadat waxaan ugu wacan dadka garbaha aad gashatay iskana jir oo qaybi awaal badan ayaa maamulka ku hoos jirto digli mifla oo mifla baa ugu horeeyaane dadkaas oo dhan oo cadaalad u fasha wa qaybintu fay adu cadaalad fasha meel walba adu cadaalad fasha iska ilaali wax lagu gaayiday ومدادر فايدين سومالوين كوكو جعيشة وحواي عدالة حدي عدالة دي قدالة دوبنا قتت أنا وقالوك بحي كموادين سومالية محمودة وقالوك بحي لكن تات عدالة دو كتا قنتهاي نفت ايضا نورا والله بالله طلع سيدة حسين لان دارتمانت نفس الديد عمال وقوكو حقنا والله ناد أخبالين فرقو عانكو لاي اي عبد العزيز حسن محمد لفتا قرين وحيابها قل دمي وحيابها الصح الله أنه كله قبطه إذ كلمة جد يعني الدات كان وضع الدابر دي اللي فيه ده هو مصيبة كله مازال مانتو دم كله وريان لقوه قوسلي قوسل بين إذ كي إلالي بريتو أمام الله يكاليقا غهورتك دونه ما قيامدو مالك اللي سو جوجين دونه ما نبي وعير صلى الله عليه وسلم ما تا قامت قيامدو ننكي دنته تمركي بقيامدي ساق الشي نبي قال نوشي قبري مركي لو جايبو إما حفرة من حفر الجنة وإما حفرة من حفر النار إنا كون نخدو قد قد جنة كميدة قبري قال كون نخدو إما عذاب نوكو نخدو وعذاب تقيامة كميدة سكيلالي مرك إنت كودي من إلهي كعبس
انت بامر كان فوشت الهي كعب عبشا سوكرتي اذا عدا انك دقيسني اذا عدا انه واذا عد حقي وصوماليو تن اجعجها كوة الحرنتها اللي هو قعد ثلاث نول بابا وقعد له داروت ندن وذاك اللهم صل على محمد الهوية ودوما دان ايكاد دانوه او نول بالرأي جيسا جيستو او رأي وذاك سنة اللي جيستو ما رأي حن لغا ما شيق قفنا ملوغ قوبا قفنا ملوغ عاي لكن رونتا لغا شيقا او لدها ورنية وحاسا كو قلدنتا امد كدع ورنية وحاسا كو صحنتا كو صعو مركساسا كلايه هايغان رأي لنقادا حد جدبي لكن وكو جعلها قفا جعلها ياس قفل جعلها هيا الله شيقا انتيسا النبي يعني فما بن قطاب رحمه الله من هذه عيوبي ور الله كرال لنقدو قف انقل انك ايسو هديه يعني واسك سحوة انت الدنيا بصارنا سبحان الله ياقي شمان ماها واسك سحوة هديه من نقط الشيء عبالي لكن وويني فير مشو قارسي رحمه الله من هذه عيوبي انك ايسو هديه يعني الله انا حريستو يعني وكي سحنتين واسكسي وابسحنتين وابيع السكو قلب ان لغا شاكي لكن مقول حاشا حتى قلدنتين واسحى قفك إلا نقودها السكا قفك ها كل ابن أنسى وإن ضالت سلامته يوما على آلة الحضباء محمول ننكستو أو حضرتنا الشيء وناك جيسة عمر جيسة وحو البابا بشبش إبرار الدين هكون والعضو ونبت جيلي وحو البابا شو بقولتنا هكارو لكن واحد وقعدت ما لنا قربها لصاري دونه شعر أوه حمدوش القليم دونه كل ابن أنثى وإن قالت سلامته يوما على آنة الحلباء محمول قربها الوقاد دونه أطلافته مركا نيكا كنت على كناي لفت قرانو وروحانكو خلطان تهي استسح سبحان الله استسح وريزو زاري النين أو دتكي سو استح داعي ماركي سو مالوين استح داعي ماركي ودوحج الملح من حويني النين استح داعي ودنك هاي تمالحة لكن هذي والولاد لو عنوار استح جعل الوقوقة واسو مالي قوقب جعل دتكا قوقبا هواي ماركي وقو ساسا كلايه تنكا لي وحير معني اذورالي انا قنع ستر وحان ليه وبكارة وما تسدح مالي وحرنته ماشينا كميس او كتاقنا هذا الى تين اي ميل مرتو حديد دب ادو قراتان داد كان ليدين سو دحقلينا داد فشل وضواي ايالينا كل قراد نوا ليدين علمات ليدين وحول باد ليدين ما شاء الله تبارك الله داد سهلا متين انا من الصمالي ذي يعني ولا ليهنا نهايو رايين بان قيسانيا مرمر كينا بانقوه الرئيبو لكن وحان جعلنا حدان انا وحشاقنا ام ina wax sheegnaan jacaylnay dadkiini tiin dadkiini aanahay waxaan leeyahay maadaama saddex bari idin xirantahay meesha dadkiini fashilinayeen ha ka yeelinina ha idin xirnaato meesha ilaa tiina meel marto farajku waa dhow yahay ilaahay idinkii subxaan hayna farajku waa dhow yahay alxamdulillaah ah ninka aad ka soo horjeesteen ee dowlad aad ka soo iirabay gambo waxaan meena arki jirin inta ku timid marka ana qaniina boqol soomaa baxti ku afur ana qaniina ha ki bokol ka soo meel laakiin baxti ku afur hana qaniina wax yar idin dhiman waxaas yar adkaantan leeyah waxaas yar adkaasta subhanallah alhamdulillah subhanallah alcadid meel wanaagsan taagintiin meeshiin ku socda hadii aad dib u noqotiin bas way marka ha falkan falk ka socdo waaye adduunka dhan gaalo dhan ka socdo munaafaq xasido dhan ka socdo waaye in Soomaali la dabar tiro la dabar gooyo qofkana markii dhuunta laga istaago oo yacni wuxuu la qilay laga hor istaago markaasaa la dilay la baabaashay yahuudda waxay isticmaalaan eygaaga gaajo u dil hakaa carab dabalaad laadiye maxaa laga wadaa eygaaga gaajo u dil warkaaga ha adeeco ah xarajeeyo maanta dhan inaad waxun u tuurtid oo laqo ilaan gaajo hayse ilaan gaajo hayso ha eygaaga faafsal yahuud ka yimid waay eygaaga gaajo u dil hakaa carab dabalaad laadiye subxaanallah yaqay ah qofka markii gaafiir cunug dhana wuxuu isku qarxina ama dad dhan u qarxina $20 la sii gaajo u geysanti waa ujeedna $20 wuxuu ku dilooyaa 30 qof 40 qof bal hooyadiis ayeyadiisa laga yaaba inay kamid tahay subxaanallah yaqay marka adkaasta hayeelina meel walba waa laydin istaagay maxaa laydinkugu istaagaya inaad hoggaansantaan laydin baabiiyo ummadda soomaaliyeed la baabiiyo
halkii meel ishi u buqaneysa Soomaaliya tiib oo ganacsatada hadii maanta la xiro ganacsatada oo kuwo dawadane ay xamuurta qabtaan dadku waa baabiinayaan Cismaan bin Affan oo boqol neef boqol rati soo rartay ayaa laga hortagiyo abaar xun jirto boqolkii rati waa loo tagay gurigiisa lagu tagay Cismaan waxa la yiri shilinka shilinan ku saareynaa mayow yiri ka badanaan haystaa laba lagu saaraa mayow yiri ilaa lix la gaarsiiyey lix loo saaray mayow yiri ganacsatadii isku qaaday waa loo tagay Cismaan waa adigu runo waa kugu naqaana shilin lix lagu saaray waa diidantaa yaanaga wax badan yaa annaka naga wax badan oo maanta magaalada ku nool ganacsada tidigan waa ku timid xoolaan ku soo socday boqolka neef oo ku soo raran oo wax walba ku soo saarayeen ilaan balig abaal adho waxba la soo wada ganacsigiisa markaas wuxuu yiri idinka waxa idinka wax badan boqorka ilaan ilaahay waa ki yiri iyo weyn waxa ka caza wajal man jaa bil hasanati falahu ashru amsalaha shilin ninkii bixiyo tobana ugu bedela حتي مزقو أم بحية وطبنو إلهي جبارة ويري مارك كل صدقة يغتاي حتى هل مزقو قوي قي ملوكينا بقول كي رتي مارك يهدين رتي كينا دات حوالا دخ جيل دخ دايا كانو لابكين تالو قادة عن مخلي عني أنا مرارانين لابكين تالو قادة ألي بقول يبقول لابد نعطو كالقاتا انتا سوكين تالا سارنيت مارك لابد بقول كي تالا سارنيت ولو صدقي ومدي أباهي دوغ بحد markay ganacsatada saasta umadina ugu arantina loo baahay haddana umadina lagu qabaro idinku hadda arxan u galoonin laakiin kistaan aad lagu moodayo aad wax keeno siin ilaahay zaqay dadkan ilaahay u baahan yahay dad arxan weeyseen ilaahay uu arxamay walla yarham la yarham dad arxan weeyseen ilaahay dina arxamay laakiin arrahimuna yarhamuhum arrahman laysa say taaganta sheekh mahmud markaan intaas ku soo gabagabeeyna aadanu sheekh mahmud hal su'aalan ku weydiinaya soomaaliya dawlad kama jirto soomaaliya soddon sano dawlad kama jirin ee kaabayaal dhaqaalana ma lahan dawladaha marka ay burburaan dhaqaalaha shacabka markuu burburo dawladda ayaa u gurmada meel bay ku xareysa sida hadda Yurub oo kale dadka ayd la qaadanayo waxay ka soo min guriyeen the systemki dagaalkii labaad ee adduunyada Yurub iyada ku fakan rabtay barnaamijkan ayd ah anagana waa kula daaranay marka Soomaaliya soddon sano wax dawladda ma lahayn kaaba dhaqaale ma jiro xuma jiro waxa lagu moodmooday waxay ahaayeen shirkadahan yaani ganacsiyadan iyo dadkan dibada wax ka soo diraya hadii kuwaasi la baabiiyo dalkeena aanu lahayn dawlad kaabe dhaqaale Soomaaliya iyo dadka ku nool maxay noqon doonaan maalim xeena kana waxaan hadda sheegnay in qanaayaan dadkan umad ka naxdo boqol jeer aan sheegnay Allah u soo saaro umad ka naxdo meesha ma joogto baarlamaan ka naxa ma joogo madaxweyne ka naxa ma joogo fiisul jaara ka naxa ma joogo wasiir ka naxa ma joogaan bal dadkoodii abu ku dhex jiro buu nuxoonin baad may ku naxayaan dadka waxan qaribooyo wax walba way la socdaan dadkan dad meel kale ka socda waay ilaahay ha noogaga arxamo boqol maran ilaahay barinay ka xarimeynayna baryeyna ilaa aan ka dhimano ilaahay adcuuni astajib lakum baryo yiro idin ajiiba afar iyo labaatan waa soo socota haddaba nasri ay yimid waa kaas madaxweynihii lagu banaan baxay oo la yiri kuma rabno kuma rabno weli ma maqlin intaasan soo jiray madaxweyne maxamed siyaad jabaadaha ku kacay laakiin gudaha lagama dhihin kuwa waa ku nacay waa jacleen runa la rabaa isbitaalan haysan waxbarasho wax kastaan haysan tuuga ku kacday tuugo ayaa ku kacday maamulkiisa gadaalihii dambe iska la ciifay taasoo wax noogugu taray saasan ku ugu nooleen nabadgeli aan ku haysan markii nala kharibay jabadaas kharibay laguma banaan hadda maxaa dhacay marka maxaa dhacay korneelku waxaan ka maqlay korneelku waxaan ka maqlay qaar Allah siiye inuu dhahay madaxweynuhu garaad darmahays war madaxweynaha garaad darmahays korneele waa ku jecelaa wallahi billahi tallahi kelmada marka soo gashid min awwal ila aakhir aan dhageystaa hadan baxay ugu dheeraa dhagahan jidka la baxa marka ku jirta tanadii kisalaani dad badani yuusuf wadani aan dhageystaa haddays madaxweynuhu ma haysa sidaas ma haysato garaad darro ma haysato afar sanan wax waa soo haayey haddana garaashiisa la maray wixii la qabtay waa argay kadib laakiin madaxweynuhu tiisa u cad iyo shan qof oo hoostiisa joogto dadkiisa u qadhigtay taas un baa u cad wixii ka soo haray waa la qooyaa waa la qooyaa abgaalkii la qooyaa intii kale ku soo hartay laftiis wixii ka soo haray oo la qooyaa garaad darro ma hayso iimaan darraa timid meesha marka waxaan ku soo gabagabeynaa ganacsata dad wiilba dad dukaankii dego oo dhaqaaq waa dad dukaamo badan la xiray fakriya yimid oo kuwii dharka ahay kulli dukaamadii la xiray dawladdu
ويعني مقد وحبي سيسي إلى عشرة لقادي جري وقوة نولنا دكان كتو لحرينين كيس إنت أصد دلود لقر ونقول هذه ولا قد أفي وولد وحبي آه فخذ يد لروح قتل الأي مالا وما يعني سكن هانك أصد ما دكي عدانك كل وحكي قدنه هي بر أصب وحقدنه واي راضي فخذ يد الدنيا دي كتعي سومالي مركي إسكا مساكين إنت أصد على روا إلا في باب بيئيه وارتكد معلق عدي إنت أشيغ والله إن أنا هالكلمة أنا نكبيني إنه ما نقيام إلهي جوجنا إتي دكدة وكشيغ وقصة دقصان ورنتيس يعني دكدة بأوصى شيغ ونقود أسكو ورمي كرين بل إنت غاري لقعني ومدي لوجي محاي قد ترامب وستو حد ما دان ما هو مد يا هو وينو واحد أدقى بخره إلا هو وينو واحد أدقى بخر أنا واب إسكن نول نهاية قالب أنكو نحجرني لا تو إسكن نول نولا شعق دباتك على نهاية تتي إلا هو مداز مساعدة الصومالية أمين ومساكين تير بيقو صدق كاسانو دباتك داز كجرت إلا هو أرحم إلا هو أرحم إلا هو أدقى عادله وأرحم أدقى بخر إلا هو إنت وناك قود ودو إلا هو إنت وناك قود ودو إلا هو أرحم والله خبو أو قاركود نتبر درها إسطو تبر درس وكبه دو إلا هو أرحم وإله وينه واحد وأديك بقرة إذا حدان هذا الإنجليز وريها وإنه جاي هاي أنت كاميرا مانكا وحكسته إذا حدان أنت كشقيسه أنت قلوب له كشقيس لو الفول نارك كوري إذا أولاد هذا لقبه إذا وح وين أي صومالي أو هيسا إذا حدانه إله وينه واحد ومدام فيروس كوسو فريس أفر إلى بطن كسع أردت إذا حدان إني حيران إلهو قعمها أي فيروس كفرايان كشكينا إلهو هدين كسولابين كدات ربي لبطو وقريت هذا بغره ربي هذا كبري هذا خالق البشر هذا بغره يا ربي إلهو كدات هدين كسولابتا وكسولابتين نكسو قفقلو كسولابتي لأي واجعلي هدين كسولابتا إذا حدان دافان وابي دافين ساسا رجينا هدين دافين هدين كو مدودين هدين كو قداء كان إيه صوماليين يادكوا أجنب السكرتين إلى وقعنا إيه فيرس وكفرة إلى وقعنا عسكر قبو أفريسي ربي جاي وقعد بينه قرو خادم أديك أخوره إلى هو وينه الصومالي تسوسجيد وينه واحد تسوسجيد إيه الصومالي وجعل الصومالي إني مدربان أو يسوسون نقدان إسوا العشتان ينتجعل إلى هو أقدر جاء أديك خالق البشر إيه أنت الصومالي إني نبكان قبعد ينتجعل إله أقرقر تبقى جوغان تبقى جوغان أجنب عن نقدان أنت جعل إله أنت أنجعلان وصومان ربطيني كالكيان اسكو ديران مانتو دنبالك دحاسان باهل بلان بالقوضة قدان قبلها قدان بلايو دان كتليان إله نقدعص إله أدان كاتوغني إله نقدعص إله نقدعص وين واحد إله شرط أي صودا فعلي إله فعلي إله فعل إله أنت وناك صودني إله لقب إله أنت هذا كتاج وناك إله لقب إله أنت صود اللقب إله أنت شرط كتاج هذا النقب إله أنت صود النقب إله وين واحد صمال ميل كستو جوكت إله بقود برعب سمرس إله بقود برعب سمر إله بقود برعب سمر إله وين واحد على كل بش شرو إله صمال كوي استعلاد اسم الله تسماتي إلا قول إلا خذ نص علي إلا تاس نص علي وينه واحد ولا تاس نص علي إلا هو ناقين أنت رب أقرجع إلا هو عمانتين أنت ودنا إلا هو نقد حص إلا ولا نين فلسطين أقرجع ولا استكاد القات أنت قصو دو شيء إلا هو رجعي تفرار قدامى إلا هو أنت كديمتى أنا حريص أقول أنا كنا نقد أنت أنا حريص دعالة نقد أنت نق لقد أسكت لدمي إلى وقوم نقد نوع نوع بوجدي إلى ولاين فلسطين تكد نوع نوع بوجدي إلى قوم أنت قوم أنك قا إلى تكد جاجس قا إلى أنت غوريا أنت هاي تغوريا أنت قا إلى هو وين واحد برسمات قديم وسعي إلى دولة عادل ودل إلى هو كويس ولا سيجن إلى هو قد وين واحد إلى هو أدي عادله مسلم كمال قسطوجو إلى قام وده جرت كد إلى قلب وده جرت كد إلى لغ وده جرت كد إلى قام وده جرت كد إلى هو أدق قال لغ مشره إلى هو رب العالمين نجا قات تومال ولا سو عبادي قبل دي وعبادي إلى هو رب العالمين نجا قات إلى هو رب نسي رب كذ مركز نسي سيدنا رب أمد عن دبن إلى قد بلد إبادي ما عندبينه لو دوك شدو إلا بلد كان لو قبو شدو بادي أنا بيراه إكو بحان
حولها أي عبان وكاسا داك عبلنا إله وصبح إله نوغاد أدا عدل إله يوين واحد إله مر لو أتي مرسد عاد مسلم كمير كستوجو إله عمود جدت كدك إله ولا كين آذن إله ولا كين آذن مبركي إله كو انت قرقاري سجنر إله انت دبتا جن حدا يقلب تصون قنايان كزعل علينا كسون قنينين إله مرخب إيقاثني لعدم وحان دبتا جن كقبو إله انت إذا عدك هذا شو حلاش إيه إله دمي وديغنا داف أولاد وحي كجرين تاي إله عافي إله انت إن كجرينين أولاد وعافي انت أصي عافي إله وينو واحد انت إدوار تيس أو لبو كدرت عدن قادر شو لبعش إله لبك قادر ليه وعدد الصومالي ولا قيد إله دمانتود وقرقات كله وغدا جعلها دمانتود إله ترجيسا وغدا جعلها مركز وحكسو قبل قبل إله مانك الدين كتغين مان نترال نغطاه نوغا قدك أتغا بقره إله خونو غوغو دبي لاو توحيد كانو غاديك ادا بوخره الله غف كاين ايغير داينن حقول مينيت وبالله التوفيق وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ما اركيس اجري حسنات ان لا سو كوبي كرين اي باسيو codkaasi wuxuu u dambeeyay barnaamijkeena hadda Sheekh Maxamuud oo ino duceeyay Soomaali meel walba joogto dhibaatooyinka Ilaahay inuu naga qaado markaysay macni Soomaalidana bageeda burcad inuu isu mariyo Ilaahay adduunii aakhira inuu na guuleeyo waa dhibanahay dhamaanteen markaysay walaalayaal dagaalka mareexan iyo habargidir laxankiisa meeshaas uu saaran yahay markaysay macni meesha sarta ay ka qurunsan tahay waxaan u maleynayaa inaan sheegnay ganacsatadana sidaas ay isu qilaafeen laba qaybood bay u kala jabeen habargidir حسن شيخ محمود بير راعضي ماركز السوق هلا فوري العدين لكن قرع ستاذي كلا ويديديهن عشورة الدلسار كنا حبر قدر وان اقضلنا هاي بيليين ماركا كل يوحي وكسوك روان سلا تشوقنا تردارن كانوا يحوي عمل كنا الهي درتي سوق ابو محايا اللي بيتكادو عمل فليس ادرادي ايبي واركا يا سايدنا بطل صفر كوا وديري هاي حمول كان اسكاير يا كابد لا فولي دونا ميد ادق ويان نفتان ليسو دي بي ليس مسينا موقال كان موقال كحيقا كورا دينا لك لقاتو بلانتا ندو حوينا كو كلنا حاوت كي نبي محمد عليه الصلاة والسلام نبي يكو صلي فردوسك.